Grato, como de Somalia, pá, me chamo Maria, grato Sami, Feresti, Landere, grato Sami, grato como de Somalia. Só de uma demanda. Tu, que garte, adi ad ba ku salaamaya ninka la yiraahdo Farax Qaare iyo ki garte oo number 2 ah Yunis Cali Aadan iyo Garaad Sami oo Feresti ah dhammaan aad iyo aad baa inii salaamaya ahlu sharafiin baa tihiin soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada oo odagii Brombiyo ku cayila adal gacli soo dhawo buqaaburi oo odagii Brombiyo ku cawiila ahaa oo ayaantan nasasho ku maqnaa nasasho weeye dhammaantiin soo dhawaada soo dhawaada nacala shaydaan ku yaale oday aroos gaaban buu iska galay ayaanta nasasho isaga jirayo ka shaal ka kala iska arago ma taqaana hal soo dhawaado qaali gabar gado kuwiin qaali soo dhawo aadi aad aadi aad aadi aad aadi aad maria سعيد dhammaan asxaabta aad baan u salaamayaa meel kasta aad joogtaan waxaan leeyahay fiidnimo wanaagsan qaali iswashin oo la guursaday waraa gabadha ha iga maagin qaali babydeeda qaaliga ha iga maagin ida gabadha qolkii diraad baan ku shirgareeya kulaa qolkii inaad anaa gacanta ku haystaa adaa ku shargareysan anaa awalba waa ku shargareysan lahay anaa meesha dhigtay qolka anu meesha ii yaalaa oo ku mahadsantay adaa ku shargareysay kolay idig facla iyo gunusoor iyo baalki ma tihid qolka laandheerayaasha hadaa geysay oo dirtii aa ku shargareysay dirtii oo dhan ba hadda soo kacaysa markaa aad iyo aad caawa dir waa la karbaashiyaa baalashaa laga rifayaa dir caawa runta loo sheegayaa wax runta u sheegay laayihiin kaasi maa darsadow dir nimanka la yiraahdo wax runta u sheegay laayihiin laakiin caawa runta loo sheegayaa xaqiiqada dhabtaa baa laga hadlayaa runtaa loo sheegayaa indhaha runta laga saarayaa nimanka la yiraahdo dir waxa weeye runta in laysku sheegana waa lama huraan waxaa maqli jiray nin baa wuxuu ku indhabeelay ah la yiraahdo Bakayle markaasaa wixii loo keenay wuxuu yiraahdaa Bakayle sekeya waxaa la yiraahdaa waxaasi waxaas waxaasoo gaariga ina tarayo intaas intaa la eego sudhaa Bakayle sekeya marka dirta caawa runtaa loo sheegayaa wuxood waxay noqota Bakayle sekeya meel la yiraahdo Soomaali Galbeed bay ku indhabeeleen indhihii bay ku beeleen askarkaas ayuu isaga ayaa ogaadeen baa saa yiri ogaadeen baa kan noqday ogaadeen baa saana ogaadeen baa kana what means ogaadeen maxaa ina ka galay ogaadeen iyo afaarihiisi ina ku mashquuliyay idinku siyaasadiinni danihiinni xaggee wax marayaan maxay tahay mustaqbalka dhow mustaqbalka fog for future minna ma garanayaan shargareeya barnaamijka horta soo dhawow rooda ayaan aad baa ku salaamayaa inaad irqaali soo dhawaada isgaarsiiya barnaamijka shargareeya si aan mataqaana 20 daqiiqo intaan ugu jiro caawa ma rabin inaan barnaamijka ka soo hadlo barnaamij kale ii kala kacsanaa oo iska xaraabaysan lahaa dir madaxa iga baxbaan oran lahaa asxaab badan oo dira oo isoo wacday iweydiisay sababaha ayaantaan mataqaana aan uga aamusay barnaamijyadii aan ka hadli jiray quseeyey arrimaha qoyska ama mataqaanaaba wax la iga weydiiyey caawa barnaamijyo kale ii kala kacsanaa marka caawa oromana waa la hadlayaa inta af soomaaliga taqaana nala degan xuduudaha degan iyo meel kasta ay degan yihiin oromana waa la hadlayaa dirna waa la hadlayaa siyaasadda inay wax badan ka fahmaan baa labadaba laga rabaa soo dhawaada oromo asxaab oromaa baa soo gashay oo ii muuqanaysa caawa barnaamij kale ii kala kacsana caawa barnaamij wuxuu ahaa qof walba saddexdiisa magac inuu sheego kadibna aan qabiilka u yaa sheego liban cali hebelka aad dhahaysaa bas qabiilkaaga sheegna laakiin waxaan rabaa barnaamijka inaan ka jawaabo soo wicida asxaabta isoo wacday su-aalaha ay iga weydiisay iyo sida siyaasaddu ay tahay waxay weydiiyeen brown ayaantan waa aamustay barnaamijkii dirta waa ka aamustay iyo aa ka hadli jirtay deegaanka soomaali galbeed maxaa dhacay oo sababtaasi jirtaa maxay tahay marka waxaan rabaa inaan u sheego sababaha jira waxaa ku hormaraya nimanka la yiraahda dirta waa ku hormaraya nimanka la yiraahda dirta
waxay uga dhagtay Liba Cali, nimanka la yiraahdo dirta waxay uga dhagtay soo dhawaada shirka ahay Liba Cali, maasha allah. Liba Cali soo dhawow bashiirka haye dhammaantiin soo dhawaada. Waxaan ku bilaabanayaa anigoo nimanka la yiraahdo dir baan ku bilaabanayaa. Dir waxay uga dhagtay siyaasad la yiraahdo Soomaali Galbeed. Soomaali Galbeed waxaa ka jiray xukuumad la yiraahdo Cabdi Maxamuud Cumar oo ummado dhan ay ku dulman tahay, ummado dhan ay ku dhiban tahay, ummado dhan ay ka soo horjeedo, gebi ahaanna la mucaaraday. Xukunkii mucaarad badan baa ku kacay, waa la iska riday, dagaalay sameeyeen dadka xuduudaha oromada aan dariska nahay iyo Soomaalida isku dir fara badan iyo waxyaabo badan. Waa laga soo gudbay, maalinba isteeb bay soo dhawaatay, way soo dhaaftay. Haddaba meesha waxaa ka baxay xukuumaddii la wada eryanayay iyo Cabdi Maxamed Cumar. Waxaa timid xukuumad lasoo dhisay oo Mustafa Cagjar nin la yiraahdo oo lasoo dhisay xukuumaddiisa yimid oo hadda meeshii xukuma. Haddii aan weydiiyo aan dhaho goormaa la magacaabay Mustafa Cagjar, qof ii sheegi karaa ma jiro taariikhda la magacaabay, ma garanayaan. Hadaan irahdo Mustafa Cagjar goormaa la magacaabay xilkiisa ama la doortay, ma ii sheegi karaan oo ma garanayaan. Muddo intee la-eg buu joogaa? Mandate ahaan maxaa qabsoomay? Muddaday buu xilka haynaya? Markii Mustafa xilka u dhameysta maxaa qorsha uu ku xiga? Haddii la yiraahdo ma ii sheegi karaan, ma yaqaanaan. Waxay doonayaan markii Mustafa xilkiisa uu dhammaado oo la yiraahdo Mustafa Cagjar teemkiisa wuu dhammaaday oo teem kale la gaaray, markii la dhaho inay soo qayliyaan oo ay dhahaan waa wareegsan weeye, xagga weeye, markaasaa doorashaa jirto kana dhacday, oo ay Facebook ka qayliyaan, social media ay ka qayliyaan. Inta ummadaha kale ay ururadoodii iyo siyaasadoodii iyo barnaamijka deegaanka u dhexgeli lahayd iyo ololahoodii ay waddo ay shacbiyadda kasbanayso oo degmo ilaa heer gobol iska soo dhisayso, ma garanayaan ayagu xaggee wax marayaan, xaggee jirtaa, xaggee baalkii. Waxay uga dhagtay wax la yiraahdo ogaadeen. Ogaadeen baa kana, ogaadeen waa doqon, ogaadeen waa cawaan, ogaadeen waa minority, ogaadeen xagga malahan, ogaadeen waa saan, onanef waa sidaan, kan waa sidaan bay uga dhagtay. Halkaa meelba friinka uga goostay, friinka wuxuu uga go'ay ogaadeen reer la yiraahdo. War ogaadeen waa reer Soomaaliyeed deegaanka wada degan tihiin. Cabdi Maxamed Cumar baad isqabateen, Cabdi Maxamed Cumar kambeyn baad wada gasheen, waqtibii wuxuu lahaayeen. Markaad ogaadeen iyo adigu gobolkeen leedahay iyo gobolkeen leeyahay iyo isku haysateen, waqtibii ahayd. Soo dhow Maxamed Nuur Cabdi, aad baa ku salaamayaa Maxamed Nuur Cabdi. Waqtibii ahayd, waqtigii wixii laga hadlayay. Waa laga soo gudbay, Mustafa Cagjar baa yimid, xukuumad baa wadankii ka jirta, nin la yiraahdo Mustafa Cagjar baa la doortay, ninkii baa xilka haya, golo wasaaradeed buu soo dhisay, kow laamihii ammaanku dhisay, kadib laamihii ammaanku wuxuu ku xijiyay golihii wasiirada buu soo magacaabay, kadib guddoomiyaashii heer degmooyin buu soo magacaabay, heer gobol buu soo magacaabay, guddoomiyaashii degmooyinka magacaawoodii iyo nidaamkii hoose ee dowlad systemkii u shaqayn lahayd iyo nidaamkeedii baa loo gudagalay. Waxaasoo dhan iyo meel wax marayaan diyaar garowga ururada siyaasadeedka, meesha la rabo, shacabka kasbashadooda, ujeedada laga leeyahay, doorashada loo soo istaagi doono, taymka ay dhacayso, mandate-ka Mustafa waqtiga u yahay, mid garanaya maalin la doortay, mid garanaya ma jiro. Facebookaas ka qaylinayaan, meelahaasi dhoobin yihiin, waa buuqayaan, waa baalkiyanayaan. Waxay ku leeyihin ogaadeen saan weeye, ogaadeen waa tigrehe, ogaadeen waa saan, daaroodku jabarti bay galaan, daaroodku jabarti bay sheegteen, daaroodku amxaaray noqdeen. Waxaa kaa gala adiga daarood wuxuuya, amxaaraa tire jin ha noqdo, maxaa adiga kaa galay daarood wuxuuya, maxaa adiga kugu dana ama kaa galay ama kaa quseeya daarood amxaaradiisa, waxa uu sheegtay, waxa uu noqday, meesha uu kasoo jeedo, cidda uu galaayo, maxaa adiga kaaga fiftiy? Waa fiftiyo, maxaa kaa gala adiga? Isweydiiye adiga shalay, haddii hurdadii aad kasoo kacday shalay, haddaad deegaanka Soomaali Galbeed aad u kacday, haddaad u kacday inaad adiga xaqaaga aad raadsato, maanta xaqaaga makaa maqan yahay? Mase maxaa kugu qorshaysan inaad u diyaar garowdo? Diyaar garowgaaga, qorshahaaga muxuu yahay? Mustafa Cagjar mandate-kiisa wuu dhammaanayaa,
ummadda kale aad ku dhegan tahay ee aad leedahay, saanay noqdeen kanay noqdeen kanay bahalkeen kanay aad leedahay, way diyaar garoobeen, diyaar garoobay ku jiraan, ururadoodii baa shaqaynaya, way isdiyaariyeen, ururmadii kale ururala samaysteen. Adiga maxaa kuu qorshaysan? Imise urur baa midowday? Yay yihiin dadka midoobay? Maxaa adiga qorshaa oo kuu qorshaysan? Dhalinyaro badan baa soo wacday. Su-aashii weydiinaya waxaa weeye, Brown ayaantan Facebook-ga ma soo gashid? Ayaantan barnaamijka ma hadashid? Karbaashka waa iska dhiisi. Wardee, macno ma samaynayso, darajana ma soo kordhinayso. Haddaan caawadan life ku jiro, haddaan caawadan idaawato 2,000 oo qof ay daawato, haddii 1,000 qof ay daawato, haddaan caawadan ka sheekeeyo irahdo anaa majority ah, anaa gobolkan iskale, anaa xagga iskale, anaa inta degan, anaa wasiir hebela, anaa macno ima samaynayso. Laakiin waxaa macno ii samaynaya in aan ka shaqeeyo isbeddelka imaanaya meesha dadka ay u socdaan, ayaguba ay u sii jeedaan shaqada ay ayagu qabsanayaan, shaqo la mid a in aan ugu qabsado. Maanta haddaan ku hayo ogaadeen waa dad doqoma, waa dad noocaana, waa dad shan wiil ogaadeen commenty life-ka isoo galaysa, halkaasay ka caytamayaan, waa soo qabanaya, waa ila doodayaan, waxay odhanayaan anaa laandheera, anaa kana, anaa kana, bes waa ku kala tegeyna habeen dambaan soo galayaan. Maxay inii soo kordhin kartaa? Waxba idinka inima soo kordhin karto. Maanta haddaan qabiil caayo, macna inima keenayso, darajana inima keenayso. Balse maanta way ka gudubtay waqtigii qabiil qabiil laysku jafiyey, layskarbaashiyey, laysku baalka sheeganayay, anaa kaa laandheerasan, anaa kaan baalkii laga tagay, way ka tagtay. Maxay maraysaa? Waxay maraysaa in ururadii la wada shirayo, dadka deegaanada in lala shirayo, qabiiladii kale ee ummadda deegaanka deganayd qaab urura leh iyo kuwo aan ururo laynba in lala midoobayo, in hal urur la isku noqonayo, in la doonayo muddada 20-ka bilood ah ee Mustafa Cabjir marka ay dhammaato ciddii Mustafa Cabjir bedeli lahayd. Mustafa Cabjir waa 2 sano oo dhammaada, weliba 2 sano xataa ma dhammaystane, waa 20 bilood. Mustafa Cabjir waxaa la doortay 22-kii Agoosto 1945 geeska Afrika, waa 22-kii bishii Agoosto ee lasoo dhaaftay, saacaddu markay ahayd 5:40 baa la doortay. Maanta 19 baynu maraynaa, bishii 9-aad, waa muddo aan bil dhammayn. Muddada aan bil ka dhammayn, waxyaabihii uu ku qabtay, cidda uu la shaqaynayo, cidda uu deegaanka u baraxayo, cidda uu ololeynayo, cidda uu rabo in ay isaga bedesho, cidda ay baalkiyeenayso, iyo qorshaha ay wataan, adiga cid kugu maqan shaqadeeda ma jirto. Cid kugu maqan adiga ama kaaga shaqaynaysa ma jirto. In badan waxayba kala yacdaba markii golaha wasiirada lasoo dhisay, reer walba wasiir uu qaatay, wasiir ay heleen, nin walba waa yacay, waa iska tageen. Annaga wasiir baa nala siiyey, Isaaq intaasoo wasiir baa la siiyey, Samaroon intaana la siiyey, Ciise wasiir kalaa la siiyey, Gaadsan waa wasiir hebel, Akishe waa wasiir hebel, baa la kala carateen, waa iska tagteen. Meeshii haddaad ka tagteen, dadku way shaqaysanayaan, cidina kuma xaqirin, haddaad adigu isxaqirin. Shaqadoodii baa socota, waxay caddaynayaan in deegaanka leeyihiin, dadkoodii bay dhexgalayaan, ururadii bay la midoobayaan, waxay ku jiraan siday waddanka ay u hanan lahaayeen oo asagu ay u qabsan lahaayeen oo xilka u qabsan lahaayeen bay ku jiraan. Adigana waxay kaaga go'day oo fariinkii uu kaaga dhagay oo aniga ay leedahay maxaa u soo hadli weysay oo ayaantan Facebook ah oo aamust u soo hadli weysay, hadal kale ma ahan dee. Maxaa u soo hadli weysay daaroodka u karbaash weysay, ogaadeenka u karbaash weysay, uga hadli weysay, u oran weysay ogaadeen waa saas, kan waa saas, waa laingab, waa tigree, waa amxaaro, xukuumaddii horey wateen cabdi ilay down, ogaadeen down, maxaa u soo oran weysay Brown? Waa intaa su-aasha ay weydiinaysa, waa intaa. Kuwo badan oo idinka ka mid a nooc kalaha u dhigtaan hadahan daaroodka abti u ah Brown, kuwo kale waxay leeyihiin ayaantan Brown programyadiisi waa iska daayey, uu kasoo hadli jiray. Horta waa inaad ogaataan cidda adiga danta kugu maqan iyo cidda aan danta kugu maqnayn. Waa inaad ogaataa cidda adiga danta kugu maqan iyo cidda aan danta kugu maqnayn. Wax macnaa inaysan soo kordhinayn maanta inaad dhahdid qabiil hebel waa laangaab, qabiil hebel waa kan, qabiil hebel inaad ku mashquushid wax macnaa ma kordhinayso. Adiga qabiil baa tahay, deegaanka degan tahay, waxaa tahay dad majority ah oo deegaanka degan, deegaanka aayihiisi waa laga tashanayaa. Deegaanku kuma eka wasiir la magacaabay,
iyo xil nin loo dhiibay deegaanku macaka ayihiisi iyo mustaqbalkiisi iyo futurekiisi deegaanka laga tashanaya. Adiga maxaa ka tashanaysaa marka? Waxba kama tashanaysid. Waxaa rabtaa inaad Facebook ka soo qaylisaan, waxaa rabtaa inaad soo buuqdaan, waxaa rabtaa inaad wax maala yacni aa meesha la soo joogtaan. Wax macnaha oo aan ku jirin oo macnaha ku jirin aniga fiiri marka aan iska dhicinayo ama aan karbaashayo ama aan ka hadlayo waqtigeeday taagnayd. First one isbeddelka markuu deegaanka ka dhacay ee dadku aaminsanaa oo dunidoo dhan laga aaminsanaa in deegaanka la yiraahdo ogaadeen iyo ogaadeen uu leeyahay xukunkooda iyaga lahaa ummadda kalena ay ku dulmanayd munaasabkeeday lahayd inaan ka hadlo oo aan buufiyo oo aan caddaysto shafka u garacda waxa anigu aan leeyahay iyo waxaan ahay iyo wuxuu asagu yahay. Ali niman sarreyntaada ogoleen, niman sinaantaada ogoleen sarreynta ogolaan bay markaas tahay. Laakiin maanta waxa la idinkaga baahan yahay dadkiina inaad u shaqaysaan uguna shaqaysaan hab ilbaxnimo leh. Habka ilbaxnimada la rabo dadkiina inaad ugu shaqaysaan waxa weeye inaad ururadiinni siyaasadeed, qaabkii waddanka doorashada aad uga qaybgali lahaydeen, ciddii ina mateli lahayd, inaad waxaasoo dhan idinku aad la timaadaan. Inaad waxaasoo dhan idinku aad la timaadaan. Laakiin maaha inaad wax maala yacni iyo maanta dhan ogaadeen doqon weeye ogaadeen kan weeye cabdiilaah ha la xiro ha la toogto cabdiilaah haddii la xiro ani wax macnaa iga galay ma jiro haddii la toogto iyo haddii la sii daayo wax gaaro iga galay ma jiro haddii u dhintana waa nin soomaaliyeed u dhintay haddii la soo daayana waa nin soomaaliyeed la soo daayay wax macnaa oo gaaro iisoo kordhinayo ama iga quseeya oo gaara ma jiro. Laakiin haddii ay mashquulkiinu uu halkaa hankiinu ku ekaado maanta markii 20 bilood ay dhammaato oo 20 bilood ay soo afjarmato oo cabdi ninkaliya Mustafa Cagtar xilkiisa dhammaysto baan dira is ogaanaynaa. Markaad ku mashquulsanaataan maanta dhan amxaara xagga martay amxaara xagga dhacday Tigray bay sheegteen iyo shalay Tigray baa la socoteen iyo kanaad ahaan jirteen iyo oromaad nicibtihiin iyo intay ka dhacday iyo abaalkii baa soo dhaweysteen ma kadhada maalinka ay 20 bilood ay dhammaato ee Mustafa Cagtar baa iswareysanaynaa waxaan oranayaa war diray bal iyo warama. Maalinkaas kambeyn cusub iyo qaylo iyo waawarey iyo kanaa bahal kala oran qofku asagu hadduusan wixiisa isdhaafin cidna ma dhaafso. Looma baahna lama joogo xilliga aad ka hadli lahayd wax maalaa yacni lama joogo. 30 daqiiqo alaydka ku jidhi waxaa isku xiri kartaa oo la xiriiri kartaa midka jaaliyadda Australia jooga iyo midka Kenya jooga iyo midka Mareykanka jooga. Waxaad heli kartaa fakarka uu qabo in adeerkaaga Canada ku nool iyo fakarka uu qabo in adeerkaaga Mareykanka ku nool iyo fakarka uu qabo in adeerkaaga Australia ku nool. Markaasaad waxaad ka dhaadhicin kartaa in aad leedihiin hadaf dheer, inaad ku jirtaan diyaar garow, inaad doonaysaan in urur siyaasadeed iyo sistemkiina aad soo wada bandhigataan, inaad doonaysaan inaad isku xir dhaqaale samaysaan, in aad campaign dheer aad qaadaan. Dad baa ku mashquulsan ka shaqeynaya doorashada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee isbedelaysay sanadadu ka hareen Soomaaliya, isbedelka ka dhici doona dadba up to now xilligan la jooga maanta u diyaar garoobaya. Xilligan la jooga maantadan u diyaar garoobaya. Now bay diyaar garoob ku jira. Iska daa taas diyaar garoob u gashaana tii shalay aad diyaar garoobi dabada aad soo hayseen oo Soomaali Galbeed. Maalinkii golaha wasiirada lagu dhawaaqay ee la yiri intaas uu wasiir baa dir qaadatay intaasna daarood baa qaatay baa kala carareen way suukin dambeysa. Hal daqiiqo wax faa'iido leh oo quseeya qoyskiina ama ma taqaanaa adoorad diirad ugu saaraysaan ama dan ugu jirta kama shaqeyn. Waa arkay dadka commentiga bixiya ama leefafka daawada ee dirta ee gruubyada ama meelahaas ka soo raaca lagu share gareeyo hal waxba interest gareeyaan. Waxay istaraysi gareeyaan in qabiil lala doodo. Waxay jecel yihiin maanta in qabiil lala doodo. Waliba qabiilka ogaadeen bay gaar jecel yihiin. Waxay jecel yihiin maanta dhaan in qabiil lala doodo, la karbaasho, la ismaago, la kaceeyo, la garaaco, la baalkiyeeyo. Intaas interest gareynayaan. Maanta dhaan insaan lagu jiro. Oo wax aan danna ku jirna. Koonfur Galbeed meesha la dhaho. Maamulka la yiraahdo Koonfur Galbeed. Waxaa teemkiisi mandatekiisa dhammaaday oo hadda doorasho u taagan ninka leeyahay Sharaf Sakiin wuxuu u taagan yahay doorasho Koonfur Galbeed.
waqtigii uu muddadii uu soo hayay madaxweyne ku-xigeenkii koonfur galbeed ma uusan magacaabin. Intaa uu soo boojiboojinayay madaxweyne, waa magacaabaya, waa magacaabaya, way soo dhammaatay. Hadda wuxuu u taagan yahay doorasho, buu taagan yahay. Waxaad leedahay madaxweyne ku-xigeenka koonfur galbeed baa leedahay, oo beesha Biyamaal ay leedahay. Doorashadiisa in asagu maadaama intaa uu soo hayay dad kalena kugu dul wado, marna uusan ka hadlin, marna uusan magacaabin, laga kambeen gareen in laga hadlo maanta doorashada imaanaysa, waxa aad ku leedahay in aad u aqaadatid qof adiga aad isku siyaasatihiin oo dantaadu wadatana aad kambeen gareysid, meesha danta kugu jirto inaad raacdo dan baa ku jirta. Galmudug meesha la yiraahdo waxaa ka furan dow kale, saddex qabiil baa wax lagu qaybsadaa, dir iyo daarood iyo hawiye. Madaxweynaha Galmudug waa nin hawiya, waa nin habargidira. Madaxweyne ku-xigeenku waa nin mareexaana baa ahaa. Gudoomiyaha baarlamaanka adigu lahayd, shalay idinka khilaafaad dhexdiina iyo isqaqaba dhexdiina buu gudoomiyihii baarlamaankuna kugu dhaafay. Maanta gudoomiyihii baarlamaanku kuu banaan yahay, murusadihii waxaa isku eryanaya iyo wacaysle baa isku eryanaya, oo labaduba hawiya oo xaaf ilma adeertiisa, hal degmana kama degaan deegaanka. Meesha adigu gadigaad arkay markii loo degana aabba cadweyne ilaa dhulka halkaasna qubaysku ka dego, xaggan kalena nimankaa Faaq Maxamuudka ay ka degaan ilaa Xiraaliya baalkii, aad labada deegaan aad ka degatid. Labadiiba hadeer waxaa meeshii olola labaad soo taagan. Shalay markii uu ahaa ninka murusade, Xasan Shabaab Maxamuud baa madaxweyne ahaa, saasuse wacaysla ku noqonin. Maanta ninkii murusade hadduu ka degayna murusada ra-iisul wasaaru haystaayo, waa inuu nin wacaysla noqdaa baa loo kambeen gareynaya, oo duurka loogu jiraa loo ololeynaya. Meeshii dir iyo daarood iyo hawiyaad wax ku qaybsan lahayd, saamigaagii oo ka maqan war uma haysid, kama warqabtid, umana socotid. Marka maxaa la oran karaa? Waxaad ku guulaysateen oo aad guul muhiima ka soo hoyiseen kacdoonkiinina u dhalay in dad badan oo social media ka gaban jiray oo dira oo fara badan, inaad shacbiyadiina badan, inaad noqotaan social media power, oo aad culays ka saarteen social media, oo aada ugu soo kacdeen social media, oo aad ku fiicantihiin in marba qabiil laynii soo caayo, habeenba qabiil laynii soo caayo, aadna ku raaxaysataan dooda qabiilka dhex maraysa. Caawa dir iyo daarood baan doodsiinaynaa, haye hala karbaasha daaroodka. Boombaatiin Yaman baa ka timaadeen, doon baa soo raacdeen, xaggaa kasoo dhacdeen, badda xaggaa kasoo gasheen, islaan doonbiro la dhaho addoona ayna dhashay, kan weeye sheegataa tihiin, shushubaatiin kan weye, inaad ku raaxaysataan. Sax, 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 kirbash, kirbash, landere, kirbash, aad ku raaxaysataan. Habeenka dambe soo galayaa, ogaadeen baa caya, waxaan leeyahay ogaadeen waa noocaan, waa dad qurunaa, ogaadeen waa dad bilaa caqliya, ogaadeen waa dad noocaana, ogaadeen waa dad la gumaysto, ogaadeen waa dad noocaana. Anaa landeera, anaa dira, boqortooyaan soo ahaan jiray, xaggay kasoo dhacday, intaan ahaan jiray, kanay ka booday. Sax, sax, landere, ku soco. Intaasna waa sabooti garanaysaa. Aad lifekaa sheer garanaysaan, qololkaa geynaysaan, gruubyada isugu diraysaan, waa sheekaynaysaan, haleda daaroodka taariikh male, annagaa baalki boqortooyadii hebel baan ahaan jirnay, adal imbayer baan ahaan jirnay, ifad baan lahaan jirnay, kanaan lahaan jirnay, wixii o dhan saa u socotaanna marka dambe dirnimada intaa ka tagtaanba waxaad gelaysaan ir Soomaalaa nala dhaha. Anagoo ir Soomaala, anagoo ir Soomaala, hawiyaan wada dhalanay, waa walaalkay ir Soomaala. Waxaad aaminsantihiin barkiin qaybtiina intiina badan, waxaad aaminsantihiin inayna meel istaagi karin. Waxaa aaminsantihiin inaynan meel istaagi karin, inaynan dirnimadiinu aynan meel ku istaagi karin. Irir Soomaala wax la yiraahdo oo dhalasho ahaan laakiin jira, laakiin wuxuu inay kugu yaalo aan jirin siyaasad ahaan, aan waxba ina kaga ahayn madaxana idinku ina kaga taagan, jiritaankiina kasoo horjeeda, waxaa jeceshi inaad isku qoqortaan, inaad daba ordaan, inaad dhahda Irir Soomaala kan maxay u muuqanaysaa marka inaad tahay laangaab doonaya inaad reer kale isku dheerarisid baa noqonaysaa. Muxuu ku hayaa Irir Soomaala? Waxaa ka maqan inaad daarood iyo hawiya labaduba intaa isku meel aad dhigatid, same halka aad dhigatid, inaad cid walba oo adiga xaqaayo kaaga maqaya inaad kasoo dhacsatid, dirnimadaaduna ay ka badan tahay. Dad Ilaahay badiye aad tihiin, dad Ilaahay ballaari aad tahay, dad adduunka daafahooda kala deganaad tahay, inaad hawlu socotid. Laakiin waxaa kaa maqan inaad aamintid inaysan macno soo kordhinayn ama macno aysan saa-idinaynin, inaad maanta dhan isaga mashquushid daarood waa jabarti, waa tigree waa jabarti, waa waxbay wada socdeen, daarood baa kan ahaa, ogadeen baa kan ahaa, heblow heblow waa kan ahayd, macno ma kordhinayso. Nothing. Wax macnaa oo saa-ida oo soo kordhinayso ma jiro. Dir waa afar qabiil.
waa mahadir madaluug madaxweyne dir iyo midoobo dir. Baarlamaanka Soomaaliya ee 61 xildhibaana oo beesha direed ah dir uma dhamma. Dulmi markaa ka hadlaysid alladin waana la dulmiya, dulmi ka hadlaysid waa inaa adigu aada isdulminin. Marka laga hadlayo waxa la yiraahdo cadaalad, markaa ka hadlaysid waa in cadaaladda adiga gurigaaga ka soo bilowdaa. Curadka dan ee cali madaxweyne dir baarlamaanka Soomaaliya xubin kuma laha. Waxaa u qaybsateen dir waqooyi iyo dir koonfureed. Waxa la yiraahdo dir waqooyina waxaa tiraahdeen waa Biyamaal iyo niman la yiraahdo Sure. Dir koonfureedna waxaa tiraahdeen waa Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise. Nimankii la oran jiray Wardeey Cali oo xataa koonfur degan oo Kismaayo iyo aagaasoo dhan iyo Jubbooyinka oo dhan degan. Jiida Cali baa intay ka tagtay markii waxayna ka weysay waxay noqotay digil iyo mirif oo shabeellada hoose iyo deegaanada arkay ugu ballaaran ee ugu badan ee baalka waxay noqotay digil iyo mirif. Wasiirreyna ka heshaa, kuraasna xildhibaanana way ka heshaa. Wuxuu markii qabiil lagu qaybsado waa in qabiil walba uu kursiga uu leeyahay uu helaa. Waa inuu helaa. Waxaa inoo yaala inaynu dib isugu laabano in doorashada soo socota in baarlamaanka hore wax ka bedelno, ciddii Sadburse wadatana cidda kale ay siiso. Haddii shalay ay diri kala maqnayd waqtigii wax la qaybsanayay, qolaba meel u jahaysneed, majority reerka dir inoogu badan weeye cali madaxweyne. Waa reerka dir inoogu badan weeye, majority-ga inoogu badan weeye. Haddana maanta Soomaaliya wax kursi kuma ilaa, lama dhahayo degmay ku waayeen, been la isku sheegmay. Degmo Soomaaliya ka tirsan oo Ciise uu ka degan yahay Soomaaliya ma jirto, 9 xildhibaanna uu leeyahay. Waa same Ethiopian way wada degan yihiin, haddii Ethiopia la yiraahdana way wada degan yihiin, haddii la yiraahdo Jabuutina waa another country, like Soomaaliland sidoo kale waa another country, waa jamhuuriyad madax bannaan way iyaduna. Cali madaxweyne wuu degan yahay Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya wuu degan yahay, ilaa shabeellada hoosuu daadsan yahay, ilaa Jubbooyinku daadsan yahay, ilaa Kismaayo daadsan yahay. Wardey baa joogta, Wardey Cali baa joogta, Jiida Cali baa joogta, dhammaan baa joogaa. Haddaba shalay qaybtii markii lagu qaybsanayay 2000 waqtigii Cabdiqaasim Salaad Xasan ee shirki carta lagu qaybinayay barnaamijkan 4.5 ka layiraahdo, wax lagu qaybsanayay intii joogtay baa qaadatay. Dir way kala maqneyd, ma aynu wada joogin. Hadda anaga ka dhalinyarahaan waxaana laga rabaa in dib la isugu laabto, aynu si mataqaanaa cadaalada aynu wax u qaybsano. Way naga badan tahay in cidna is cid ka surbadsan, cid walbana ay muraayadaas iska dhex aragto. Waa markii la doonayo in midnimadu ay jirto laguna socdo, waa in la iska dhex arkaa. Kow, taas inta aan la gaarin waqtigeeda iyo meesheedan la sugeynaa, inta ka horeysa waxaa la rabaa in sida ay tahay waxaana hor yaalla inaynu ka shaqeyno. Kow, waxaana hor yaalla inaynu sii dhiirigelino oo aan ku istaajino midnimada qowmiyadda direed inaynu midayno. Nama hortaalo inaan daarood Facebook ku cayno, inaan hawiye ku cayno, inaan qabiilo kale ku cayno, wax macnaha ma kordhinayso, namana hortaalo. Waxaa la rabaa sikinkaas in uu noqdo fariintaadu fariin gaari karta qof kale oo asaguna kula fakara, waxna ka soo kordhin karto. Haddii laakiin maanta dhan aan kuu kordhiyo fariin kore, adiga isweydii leefka hadda ay weydiiseen aniga ay dhahdeen Brown ayaanta leef ma aada soo gelin karbaashka waa iska daysay, maxaa dhacay? Ay weydiiseen idinka isweydiiye, haddaan caawa dhan qabiil karbaasha ama aan qabiil ka hadlo, marka aan leefka ka baxo dhibcad dir usoo saa'idaya ama usoo kordhaya oo lahaya maanta dir arrinkaasi ku tashatay oo guula ma jiro, haddaan caawa dhan qabiil caayo ma usoo kordhayan wax dhibco. Laakiin marka aan la sheekaysto, aan soo gelinin, ee aan ka maqan ah, ee isoo waca midka Ameerika jooga iyo kan Australia jooga iyo kan Canada jooga iyo kan Malaysia jooga iyo kan Zambia jooga iyo kan South Africa jooga, markuu intuu isoo waco aan la hadlo
oo iraada ka waran oo yiraahda xagee xaal maraya, aan ku yiraahdo halkaas wax marayaan saas yihiin, koonfur galbeed waxaasaa ka jira, shabeellada hoose barnaamijkaasaa ka taagan, galmudug barnaamijkaasaa ka taagan, oo guddoomiyihii baarlamaanka iyo halkaasaa ka taagan, xagga xagga kale ka taagan, sidaas weeye. Nio sidaasaa qurux badnee, sidaa in halkaa la sameeyo, saasaa in la yeelo, saa in la yeelo, dadka qaab noocaas loola hadlo, qaabka loola bandhigo. Aan aniga kaa wax isla qaadano South Africa jooga, kan Australia joogana aan wax isla qaadano, kan Maraykan joogana wax isla qaadano, kadibna aan ama gruub isugu tagno ama aan commission ku noqono, aan raano waxa loo baahan yahay inaan mataqaana ka gudubno barnaamijkaas, sidee odayaasha isugu keennaa, oo shir ugu qabanaa, oo google u dhignaa ay odayaasha ku wada hadlaan, anaana gogosha xaggee dhignaa, anaana Muqdisho aan dhigaynaa. Okay, hoteello badan baa Muqdisho ku yaala oo reerka leeyahay, hotel hebel, taariikh hebel, bahal hebel, qaabka u qabanayna annaga odayaasha isugu keenayna, annaga ismada isugu keenayna, annaga qaban qaabinayna, iyagu arrimaha ka wada hadlaan. Dadku waa in qaarna waa in hawsha qaab way kala qaabilsantahay, annagu waxaan qaabilsannahay inaan midayntooda, isku xirkooda iyo nidaamino iyo baraarujintooda, inaan odayaashi isku ballamino, meel isugu keeno, ayagu ay ku shiraan, ayihii ka wada tashtaan dhaho halkaas ku shiraan. Haddii ay dhaqaale u baahan yihin, annagu aan dhaqaalihii bixino, hoteelka aan u qabanno ay ku shir lahaayeen, qarashaadkii qadadi maalinka qadada u sameyno ku bixino, ay isugu yimaadaan, ayaguna odayaasha adiga ku mateli ay tahay, haddii wax ay ka maqan doonayaan ay tahay, iyo haddii wax iyagu dhexdooda ay kala bahalkaysantahay ka kala maqan tahay. Intaba taas horta inaynu isla fahanno waa wax meesha ku jirtaa. Waxaan macno aan samaynayn oo aan waqti in lagu dhumiyo aan mudnayn oo aan wax macno ahayn waqtiga ku dhumina. Mideeda kale, dadka wax idinka ina anfacaya waxaad tiraahdaan war wax dir noogu saabsan ka hadla dhaha, dhalinyarada faraha badan ee maanta maasha allah aan hal iyo laba ahayn ee tirada badan ee social media isticmaalaysa, kala hadla Soomaali galbeed arrinkeedii xaggee marayaa, maxaa xal ah muddada 20-ka bilood marka ay dhammaato Mustafa Cagcab optionka xuga maxaa diyaar garowga oo nooga diyaarsan weydiiya. Waxaad kaloo weydiisaan koonfur galbeed meesha la yiraahdo Sheriff Sakiin doorashadii taymkeedii baa la gaaray meeye madaxweyne ku-xigeenkii, haddii raaxaweyn madaxweynihii leeyahay madaxweyne ku-xigeenkeenii meeye weydiiya, galmudug weydiiya, guddoomiyihii baarlamaanka meeye weydiiya, musharidika xisbigiini siyaasadeed ee dowlad deegaanka ka qaybgeli lahaa ee doorashada u taagnaa meeye weydiiya, intaa weydiiya. Macnayuusan inii samaynin ogaadeen baan karbaashay iyo daarood baan karbaashay iyo hawiyaan karbaashay. Hawiya 1991 weye taariikhdiisu, wax taariikhu macno weyn ma samaynayso. 1991 weye burburkii kadib xamar baan qabsaday, guryaan fiiqday, kanaan yeela kan wey, daaroodna qiyaali buu isaga jiraa iyo anaan geeska Afrika iskale iyo baraq iyo baraq, laakiin wuxuu isku xirtay Puntland, Jubaland, Ethiopia ilaa Kenya isku xirtay. Macnaha siyaasadiisii guud buu soo dhamay isku socday. Dagaal siyaasadeed inaad gashid baa ku hor yaalla, inaad siyaabo badan u dagaalantid baa ku hor taalla. Waxaasoo dhan inaa mataqaanaa aad ka weerar gashid baa ku hor taalla. Idinka dhexdiina waxyaabaha qaldan ama dhunsan ama kala tabashada ama jirana in la xaliyo, maahan dhexdiina haddii wax ka jiraan in laga aamuso. Wax badan oo waxaa jira dhexdiina fahamsan. Mar waxaa jira rag iska celis la yiraahdo, rag iska celis waa markeeda, markuu qofku isu kaa dheeriyo, waxaan dee taariikh baa adduunka qoramaysa, taariikh baa taalla, marka iska dhec iska u banaanya wuu banaanya, laakiin topic ina 24 ka dhigana maa dirtaasaa uga baxaya, dir halkaasaa uga tegaya. Waxaan ku hadlayaa dadka, waxaa la hadlayaa qowmiyadda Oromiyada ee friendiskayga qayb ka mid ah, hadda aan u jeedo ay daawanayso oo friendiska aniga ilaah. Social media waxay u isticmaalaan si qaldan, weliba waa qaybta muslimiinta ee anaga xuduudka nalale ee Soomaalida ah. Xukuumadda maanta waddanka ka taagan idinka haya Oromoy, idinkaa kursiga ku fadhiya, waxaati nin guri dhalaa ku jira, nin guri dhalaa ku jirana nin guri dhagaxa ku jira ma turiyeeyo. Nin guri dhalaa ku jirana nin guri dhagaxa ku jira ma turiyeeyo. Social media markaan life qof uu soo galo matal anigoo kale, haddii aan anigu ogaadeen ku dhaganahay ama aan deegaanka ka hadlayo ama Oromo Down ay qorayaan, marka adiga intaan kusoo qabto adiguna ogaadeen aan la jajaratid ama comment aad kula dagaashid,
waxaan dhammaanaynin oo mar walba isku taagnaanaya colaadii Soomaalida iyo ormada sidii bay u taagnaanaysaa. Waxaa jira dad badan oo ka mid a ururkii Heego ee xukuumaddii hore ee dhacday ee raba weli inay barnaamijkiisii hirgeliyaan ay sii wadaan. Markii dadku ay ka shaqaynayaan in Soomaalida iyo ormadu dad walaalaa oo derisa oo wax wadaaga oo aan dhibaato ka dhex jirin oo dhibaato aysa ka dhaxayn ay tahay markay ka shaqaynayaan, haddii adigu kii noocaas aha aad qabiil u cayso ama aad kala shaqayso, waxaa imaanaysa problem baa meesha ka imaanaya. Ogaadeen waa Soomaali, dirna waa Soomaali, inagu dhexdeenu aan iskarbaashno, aan isna bahalkiyeenno, aan buuqno, aan bahalkiyeenno, laakiin oroma ahaan dadka social media lagu fasaxay ee Soomaalida ah ama Cabdi Maxamuud Cumar tiimkiisa ah ama meelaha ka caytama inaad caytantaan idinku aan bahalkiisaan maaha. Waxaan arkayay iyadoo hadda laga hadlayo amxaaro video amxaara oo wareegaya oo leeyahay ogaadeen baa waxay yiraahdeen duqbalow baa soo dhigay, laakiin leeyahay ogaadeen baa waxay yiraahdeen amxaaraan maantana nahay aan ogaadeen oo maanta amxaaraa sheegata kala sheegta amxaaro idinkaa kambeyn u sameynaya u ololeynaya u rabaalkeenaya mooye bahalki maaha. Idinku inaad ku kalifaysaan hadda dad Soomaaliya in amxaaro kambeyn gareeyaan, inuu dadan ku yirahdo Burhaan xarfu caawa uu yiraahdo amxaaro waa walaalahay aan orma wax ma yeelin moogta, inaad idinku marka dagaalantaan oo abaalkiisaan oo baalkiisaan oo social media fakar qildan aad oromo ka bixisaan ma ah. Dadka oromada isticmaala waxaa hadda inintale libax baad dabada haysaan, libax baad dabada haysaan, annaguna waan la ilaashanaynaa xukuumaddiina, libax baad dabada ku dhegantihiin. Qowmiyadda ugu dhow ee xukuumaddiina maanta in la difaacato tahay ee danta ugu jirto waa Soomaalida. Been makaan la isku sheegay, waa Soomaalida dadka la yiraahdo wey. Waa in la difaacanaynaa sii jiritaanka xukuumaddiinana waa in la difaacanaynaa, laakiin mid ogaada, idinku libaax baa saad dabada u haysaan, laakiin waxaa laynala dhacaya ulo, ulahaasna ummado badan baa inla dhacaysaa. Haddii idigoo libaax dabada haya marka usha lagula dhacaya aad usoo jeesata, waxaa kaa farabaxsanaya libaaxi aad dabada haysa wuu kaa siibanaya. Mr Ibrahim Abay soo dhow, libaaxi aad dabada haysa baa kaa sifakanaya. Marka maxaad ku soo jeesatay ushii dhabarka lagaala dhacay? Dadkan hadlaaya, qaylinaya, social media ka buuqaya, oroma down tale, caytamaya, aflagaadeenaya, qutiga kule ku caynaya, waxaas maanta ma ahan waqti aad ka jawaabtid ma joogtid. Waqti aad ka jawaabtid ma joogtid. Horey inaad uga socotaan baa laynaka rabaa, inaad horey uga sii socotaan baa laynaka rabaa, inaad usoo jeesatid oo aad la jirjirtid ma aha. Midda kale, waxaad samayn karaan markaa idinku socialka aad ka hadashaan oo aad ayaga la ficiltantaan oo qof in soo qabto, waa arkaan u dhalinyaro badan baa arka oo lasoo qabto oo ka hadla oo ku tufa ogaadeen ama bahalka ku tufa ama lab jarasta. Waxaad samaynaysaan keliya qofkaas markuu ku arko, waxaa laga yaabaa inaad taageeraysa qabiilka anu aan ka dhashay ee dir, waxaa laga yaabaa inaad mataqaana markaas aad leedahay dir dad walaalaha wada dhashay binu nahay dadkan daaroodka aad ku tufaysid ama bahalka aad ku tufaysid. Dadku ma ahan shaqsiga daaroodka ah ama shaqsigan dirka oo markaa aad life ku wada jirtaan maaha. Soomaalida kale ee xataa dirtale ama ummado kaleba waxay fiirinayaan aragti, waxay ku arkayaan inaad weerar ku tihiin ummad Soomaaliyeed, waxay u arkayaan inaad weerar Soomaali ummad Soomaali ku tihiin. Waxaa jira dad iska laga yaabo inay maangaabnimo ka geysay oo isleh mataqaana ayagu isqabadka ay ishayaan dadkan anagu aan dirta naga dhaxayso oo aan siyaasadu naga dhaxayso oon siyaasadda isku hayna inaan idinka inay dhexsaan. Marka Soomaalidu waa dad qabiili qabiili ah, ma ahan sidii idinka oromo kale aad oromo u wada tihiin ama amxaara amxaara mid u tahay ama baalka maaha. Soomaaligu waa dad qabiiliya. Barnaamijyada qabiiliga oo Soomaalida dhexdooda oo isku haysta idinka inama anfacayo, wax interestiya ama dana idinka inay kuguma jirto. Idinka waxaa dan inay kugu jirtaa qofkii raba in qof kasta oo Soomaaliya nabadiina ka wada shaqeeyo. Waxaa muhiima inuu qofku ugu baaqo u yiraahdo war dadkan oromada waa walaalahay, laakiin marka aan sameeyo aan anugu iskaa xijiyo adiga, marka anigu adiga iskaa xijiyo asagana aan maagayo adigana asaga uu inuu ku maaga noqoto aniga ii kan cadda adigii waxaad ku dhex bartay Soomaalidii baad baxa ku dhex noqonaysaa. Midda kale, qabiilo badan oo Soomaaliyeed ama ummada kale ee Soomaaliyeed ama baalka waxay arkayaan qofkani waa Soomaali, qofkani waa oromo. Dadka oromada maxay dadka u kala qaadqaadayaan? Ormadu waxay rabtaa inay Soomaalida kala qaadqaado, ormadu waxay rabtaa qabiil hebel inay gumaato, waxay rabtaa inay qabiil hebel saaxiib ka dhigato, inay waxay rabtaa qabiil hebel qabiil hebel u isticmaasho, waxay rabtaa Soomaalida inay kala tijibiso, waxay rabtaa kan inay yeesho. Baa layna oranayaa idinkii?
waxaas dhan baa idinkiina kusoo dhacaya xaleesaanay rabtaa inay yeesho, kanay rabtaa inay samayso, kanay rabtaa inay samayso, kanay rabtaa inay sawirka marka halkaa ina ka baxaya, oo xataa dadka qabiilkaas markaas aad taqaana aad kala hadlaysid ka baxaya wuxuu yahay in lagu arkay inaad doonaysid inaad qolana la saaxiibto, qolana adi aad xasuuq u geysato. Waad ogtihiin kacdoonka maanta kursiga ay Oromo maanta Abi Axmed ku saaran yahay jamhad duurka gashay iyo xabadriday kuma imaanin, wuxuu ku yimid kacdoon shacab. Markay dhacdo kacdoon noocaas, kacdoon shacaba, marka in bulshadii adiga ay fakar qaldan ka aaminto ay ka kacdo waaxdan kuma jirto. Daraad ayaanti maalinka dhaweed ee ninka la yiraahdo Jawaar Maxamed uu yimid meesha la yiraahdo Dirdhaba ee lasoo dhaweeyey soo dhaweyntii socota, waxaa dhacay dagaal baa ka dhacay. Waa wax mataqaanaa lagu dhaliilo. Waa in siyaasiyiintiinu iyo shacabkiinu haldheg wax ku maqlaan, siyaasiyiintiinu meesha wax u wadaan a wax u wadaan. Laakiin haddaad noqotaan bulsho ciil qabtay oo muddo badan ciil qabtay, maantana mansabkii timid, maantana bahalka noqoto, waxaa layni arkayaa dad doonaya inaad ciishantiin, inaad doonaysaan argoos, inaad bahalka doonaysaan. Anigu ma rabo in aan siyaasad ahaan aan isleeyahay qabiilkaaga kula saaxiibsii siyaasadda, maya aniga laygama soo dooranayo Oromia Kilil, madaxweynena laygama soo dhigayo Oromia Kilil intii laiga keenay, laakiin waxaa laiga dhex dooranaya ama wax laiga dhex dhigay haddaan wasiir noqonayo, haddii reerkaygu wax noqonaya wuxuu ka dhex noqonayaa Soomaaliya Kilil buu ka dhex noqonaya, qabiilada Soomaaliya ayaga wax qaybsanaya Soomaaliya Kilil baa ka dhex noqonaya. Laakiin anigu mid waxaan ku taageerayaa in dagaal Oromo iyo Soomaali ah cid alaale ciddii waddo inaan ka xigsado aarada tuugtuug dhalay baa tahay, heer aan dhaho Oromo anaa ahba heer aan dhaho. Waxaan u leeyahay markaa waxa weeye qofkaas inuu Soomaali matalin uu dhibaato wado inuu labadiina dhex ka dhex dhaliyo, anaa markaa difaacanaya oo ka dagaalamaya oo ka dagaalamaya. Laakiin dagaalka aan ka dagaalamayo oo aan difaacayo oo aan leeyahay kaa Soomaaliga anigu aan adiga iska midna uu ku mucaaradaya midna uu ku taageeraya macnaheedu ma ahan inaan doonayo inaa anigana adigana aan ku xigsado, kanina adiga aan cadow kaaga dhigaa ma ahan. Haddaan adiga soo kaaga dhigo tusaale ogaadeen oo kale, haddaan cadow kaaga dhigo aniguna aan iskaa xijiyo oo aan iraahdo ogaadeen baa shalay wuxuu watay tikreeya aniguna maanta Oromaan isxigsanaya, wax macnaa aniga iisoo kordhinaysa ma jirto. Sababtoo ah haddii ogaadeen baabo anigu waa baaba ayaa Soomaali banuna. Adiga ninka hadda fiiri dirta ee Akishaha ee laga yaabo inuu yahay Akisha waa qabiil ballaaran, lafa kamid a Akisha waxaa jira Oromiya kamid ah baa jira, jaarsadaas ay u jeedaan ee hadda idinkuna oromadu xisaabsato, annaguna jaarso Cali madaxweyne noo ah, idinkana jaarso dagaini ah, dad badan oo direed oo waxaa jira sidaasoo kale ah. Laakiin wuxuu in adeerkiis baa wuxuu joogaa halkaas, asaguna wuxuu joogaa halkaa, waa Oromo, kanina waa Soomaali, labadoodaas ay u jeedi marka midna Soomaaliga yahay midna oromada yahay, kaa oromanimadiisa wuxuu ku faanayaa oromanimadiisu aaminsan yahay, kanina marka waxaa laga yaabaa in qaybta Soomaalida qabiil waxa ladhaha ka jira amisaya. Marka sidaasoo kale anigu waxaan aaminsanahay Soomaali inaa ahay ba aaminsanahay, haddana waxaan aaminsanahay inaysan jirin colaad Soomaaliya Oromo u dhaxaysa, inaysan jirin abadiyan baan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay in la isku diray laga dhex shaqeeyey dad walaalaa yihiin, dad xuduud wadaaga yihiin, dad daris yihiin, dhibaatana aysan ka dhaxayn wax ka dhexeeyaan isu jirin. Sidaasoo kale adiga waxaa la rabaa inaad tiimka qolalaasaha wada ee hawsha abaabulaya inaad adigu fakarka qaldan ay adiga kaa bixinayaan oo inay ku arkaan kaa dhigayaan inaad tahay cadowga ummadda Soomaaliyeed, inaad adigu ula xifaaltamin. Maanta waxaa la rabaa dadka inaad idinku ugu fulaysanaataan, inaad lama gaarin waqtigeeda, wax walba waqti bay leeyihiin. Maanta bahasha kubadda dhulka inoo dhiga, kubadda dhulka inoo dhiga. Amxaaro baa fiiri hadda waxa dhacday gimbootsimin oo kale, qolada hadda amxaarada markay jimhadeeda soo dhaweynayso oo kale, haddii calamadooda ay tirabateen adi sababo si balaayo ugu soo dhaweeyeen waddanku waa dimuqraadi, ficil in laga daba sameeyo, la rinjiyeeyo, laga daba sameeyo rabsha ka dhacda wax interest kuma jiro. Maanta dhaha sameeyaan waxay doonaan, waxay rabaan maanta dhaha sameeyaan, habad dibad xafladaystaan milyan milyan isa isugu yimaadaan nati, wax macnaa ma sameynaya horaa u socdaan, hadda maalinkaaga sameyso. Dad walaalaa oo darisa oo xuduud wadaaga oo dantu ka dhaxayseen unahay, laakiin ma ahan in Soomaalida qeyb a walaala la tihiin qeybna ayna walaala la ahayn. Dadka abtir asal ahaan aad isku yeelanaysaan, ee sinji ahaan isku meesha a ka soo jeedaan, ee ilma nabi nuuxa isku tihiin, ee xaam iyo zaam iyo baalka isku noqonaysaan,
iyagoo ay saatay haddana idinkuna oromaatiin ayaguna waa soomaali dad walaalaa baatiin dad isku baalki baatiin jiritaankiinay rabaan inaa xukunkiinay rabaan xukuumaddiina inla inaashanayaan laakiin barnaamijka keeni kara ama dadka in keeni kara ama dhaameej garayn kara xukuumadda abi axmed ee curdanka ee cusub inaa idinku hormuud ka noqotaan oo u horseedaan ma aha. inaa idinku hormuud u noqotaan oo u horseedaan ma aha. xukuumaddu aynu wada ilaashanno maxaynu ku wada ilaashanaynaa inaynan abuurin inaan shacab nacayb ugu abuurno inaan waxyaabo kacdoona aanu abuurin oo bulshada dhexdeeda aan ka sameyno. adiga haddaan ku yirahdo maanta amxaara kanay tiri amxaara ogaadeen baa amxaara racay ogaadeen baa soo cayaysa life hadana hadda caawa soo galo fideoga soo qaada ogaadeen amxaaray sheegteen ogaadeen tikreebay la socdeen ogaadeen kanuu sheegan jiray waxaa baram asxaab badan oo friendskaygaaba soo caytamaysa halkaas ka soo caytamaysa cagdheer down ogaadeen down kan down daaro down kan down. maxaa sababaya maxaa keenay daaradu waa soomaali hawiya waa soomaali dirna waa soomaali. adiga marka yaa lagu arkin sidii tii shalay soo dhacday oo kale nin doonaya maanta inuu qabiil qabiil ku dagaalamo ku gumaado ama xukuumad shacabkeedii doonaya inay aarsato iyaduna indhaha ay ka daawanayso inaa lagu arkay. inaa ka fogaataan baa rabaa oo si fiican ay uga fogaataan si fiican inaa uga fogaataan. anagu qabiilaanahay soomaaliya waa iskarbaashaynaa qabiilkaan aaminsannahay soomaalinimada qabiilkaan magala daarood iyo dir baan isku garaacaynaa idinku dhexdiinu dejiya saaxib qaali aad baan kuu salaamayaa madow cabdi soo dhawow waa dhowaay maanta barnaamijka miiska noo saaran dadka haa waxa weye dhantoonkii waa waqti waxaan u malaynayaa signalka igu cariiriyeena u malaynaya ma fahamtay iwar seeta maxaa maanta miiska saaran yow maanta ayaantan anigu lifeba ma soo gelin laakiin ummado badan baa waxay weydiiyeen sababta aan lifeka uga maqanahay su fiican sax oo dir u badan waxay yidhahdeen yow ayaantan karbaashkii waa iska deysay waxay ku raaxaysanayaan oo iska danaynayaan in qabiiladu iskarbaashaan qabiil la karbaasho maantana qabiil laisku dheereeyo aniguna taa xal uma arko su fiican sax waxaan anigu u arkaa in mataqaanaa maanta laga gudbay waqtigii ogaadeen uu lahaa anaa meeshaan iskale iyo anaa iskale lais ereryanayey lais dabar ordiyey lais ceyrsanayey in laga gudbay mustafa cagjar 22-kii bishii augosta la doortay laamihii ammaanku dhisay golihii wasiiradu magacaabay guddoomiyaashii degmooyinku magacaabay hadda baasha waxay maraysaa degmana guddoomiyaasha goboladu magacaabay inaan degmana la keenin baa hadda gudaha ka socota degmo walba guddoomiye asagoo u dhashay ismaamulo halkaasi waxay maraysaa qurba joogta inay wada hadasho dal iyo dibad africa iyo meel kasta asia australia meel walbay joogaan ay ku wada hadlaan in loo baahan yahay markaa in mataqaanaa waxyaabo badan oo futureka foga soomaaliya after farmaajo diyaargarowgiisii haddii alla ku idmaayo jubbaland baarlamaankeeda waxyaabo badan oo nooga qaldan koonfur galbeed madaxweyne ku-xigeenkeedii guddoomiyihii baarlamaankii galmudug laftiga iyagu arrimahoosoo rabna inaan ka shaqeyno oo mataqaanaa baarlamaankii 2000-kii carta lagu qaybsaday dir oo kala maqan oo dad badan oo qabiilo badan oo dir ay ka maqan yihiin in dib mataqaanaa qaybta dira dib loogu noqdo oo wax dib la isugu soo ceshto maadaama maalinka ay dad badan kala maqnaayeen arrimahaasaa noo yaalla anigu taaganahay iyaguna waxay leeyihiin brownow lifeka waa iska deysay lifeka maa soo geshid marka waxay ayagu nacfi u arkaan inaan maantana lifetan ka hadlo aan idhahdo laandheeraan ahay daarood waa langaab doon buu ku yimid waa kan xagguu ka dhacay tikree bay sheegtaan jabarti baa laisla dhahaa daarood iyo bahalkii kan weeye wax aanu arag hadda inaysan macno badan aysan hadda samaynaynin marka waxaan rabay inaan u sheego 30 daqiiqo aan lifeka ku jiraayo 3 qof oo america australia iyo canada joogta oo aan la xiriiro oo aan isku xiro oo dira inay igaga muhiimsan tahay inaan barnaamijka aan joogin maanta aan ka hadlo su fiican horta waa fikrad fiican horta dadka soomaalida waxay social media markii lasoo galahayo dadku waa horta waa xididii xigaal weeyo
وضد الياوي وضد الياوي ساعات، لكن كي سياسة الاسكار ما حافي عن وين المنطقة عدكي كاغا مغنى صومالي يا كان اثيوبيا كاغا مغنى اما كان جيبوتي كاغا مغنى اما كان صومالي لان كاغا مغنى وين هورت هذه اسمه جسد ويا ما قرتي marka ani waxaan leeyahay dawladdan hadda Ethiopia systemkii ba hadda socda gabigeeda waxay jirtaa 3 bilood waxaan dadka deegaanadaas degan waxaan u sheegi lahaa gaar ahaan dirta ah inay ma taqaana ayagu ay wada fariistaan oo wada hadlaan sidee ma taqaana qof kastaba degmo meesha ku leeyahay ayaga degmooyinkiin ugu badan ma taqaana walaalaha anigi markii hore soo xukumi jiray ayagana xoogaa inay dhahaan berri way soo mari doontaa aad buu kaa aad madow kaa googo'ayaa aakhir barbar baa lagu maqlayaa inta kale uu kaa yara googo'ayaa xagga nadka codkaha aad buu kaa googo'ayaa codka iga googo'ayo waa signalka waan meelahan maraya laga yaabaa tan xagee baad meel xageed saarteen tan markay noqoto shabeellada hoose maxaad ka dhahdeen walaalaha anaga hadda aan isku hayno dad badan baad og tahay duleedka muqdisho ku ah maxaa la dhahaa qaxooti oo dhulkoodii iyo beerahooda laga baraadakiciyey marka dadka u istaagi lahaa u birman lahaa waa annaga ma garatay yow shabeellada hoose haddaan xogkaasiiyo taliyihii shabeellada hoose hadda deegaanku xaaladiisu waa okay al-shabaabkii baa lagula dirirayaa waqtigii qabiilka lagula dirirayay maahan hadda qabiilkii cid walba meesha ciddii lahayd baa joogta ciidamo dowladeed baa jooga ciidamo beesha dadka meesha degan u dhashay way joogaan urur baa la geeyey urur waxaa la geeyey guutada ka mid ah la yiraahdo 14 Oktoobar guutadii meesha la geeyey taliye urur waxaa ka ahaa ururkii meesha la geeyey waxaa taliye ururka nin ogaadeena abaanduulana waxaa ka ahaa nin sura oo dira waxaa dhacday in ninkii guutada dhan waa ururka taliyihiisa nimankan kuu sheegayo ninkii muqdisho joogay oo guutada dhan taliyaha u ahaa inuu intuu ayagii soo bedelo uu asagii meesha tago oo qabiila sufican sax waa taliyihii guutada oo nin cayra guutada 14 Oktoobar taliyihii guutada oo nin cayra baa meeshii tagay hadda asbuucan gudihiisa baa la yidhi kasoo noqo adeer meesha adigu guutada dhan baad taliyo u tahay guutaduna 4 urur weeye 4 urur 3 urur xamar bay joogtaa shaqadaadu waa taliyaha urur taliyo guutaa tahay taliyo urur matid ururka marka urur koowaad la yidhaahdo oo ku sugan marka hadda ku sugan taliyihiisii nidaamkiisii in loo celiyo dadkii dibadejin macnaha nabaddii bay ka shaqeeyeen ummaddii way nabadgeliyeen dad badan way qaqabteen oo miinooyin iyo waxyaaba ka shaqeynayay hawshu meel fiican bay maraysaa laakiin iyo de systemka qabiilka soomaaliya laga maarmayn shaatiga dowladda la isku soo gashanayaa ninka taliyaha ciidanka soomaaliya ninka haysta oo nin sheeqaala system la yiraahdo bahalkii qabiilya la isku isticmaalayaayo la yiraahdo hiraab hiraab nin marka dadka meesha kuyaabaa taliya la geynayaa meeshii ab system oo ilbaxnimo asoo taliya ciidanaba wuxuu samaynayaa dadkii baru xiro dhallinyaradii al-shabaab lagu eedeeyo barakicin qoladii kale hub la siiyo sistemyo badan baa loo shaqeeya oo meesha ka jira oo qaldan ma garanaysaa so fiican dadkaa dad baa matelo oo baarlamaanka ku jiro oo mataqaanaa dadkaas iyagu maxay afka qabtay maxay uga hadli laayihiin wixii ka qaldan waaye ee dadka shicibkooda iyo dadkooda dad bay matalaan halkaa u joogaan oo uga jawaabi laayihiin yow baarlamaanka soomaaliya ee beesha dareed haddaan kala hadlo ma matelo beesha dareed dad soo shaqo tegey baa baarlamaan meesha ka ah oo aan matalaynin dadka dhibaatadu haysato oo aan matalkooda aan ku shaqaynaynin nin aaminsan meeshan inuu usoo shaqo tegey asagu iskeenay yimid xilka qabsaday marka waa nin xafiis nin leeyahay usoo shaqo tegey weeye dad maseerka arrimahooda ama bulshada ka hadla maahan dadka noocaasa niyo meesha jooga ma garatay okay berito lagama yaabo dadkan baa laga soo dhex doortay dadkaasaa laga soo dhex doortay ilaan waxaan kursigan waxa weeye waa waqti
ama sanado weeyo waqtigiisa markuu ka dhamaado ilaa meeshan saas laguma jiraaye way isbedeli doontaa dowladdan waxaan odhan way isbedeli doonaan way macnaha hadhow xagee baa laga soo doorin doonaa hadday shicibkii mataqaana ayna la shaqaynaynin oo danahoodii iyo dantoodii iyo meelahay dadka ay matalaan haddayna ka hadlaynin runta haddaa kuu sheegay qaarkood dadku maba soo doortaan shicibna ma soo doorto oday qabiiluna ma keene qaarkood waxaaba soo doorta qabiilada kaleba waa la kaxeeyaa konton qof baa xamar qol loogu xareeyaa waa la soo doortaa kontonka qofa soo doortayna dirbay ahayd baa la dhaa Okay, صح. xildhibaanada ما runta قرتي. xildhibaanada wax doorashadooda si caadiya u dhacdo xildhibaanada koonfureed baa jira laakiin xildhibaanada kale qolo walba siyaasiyiin baa keenta deegaanadoodina ma matalaan odayaashoodina ma soo dirsan isimadoodina ma soo dirsanin waa iska joogaan waana yimaadaan meesha waa nin xamar laga dhex qabtay lawraa horta adu qabiil hebel ma tahaa taaloora qabiil hebel xildhibaanaha baan kaa dhigaynaa okay sidaasaa horta lagu keenaa sagaalka xildhibaan ee beesha ciise iyo kuwa isaaq iyo kuwa samaroon dir waqooyi oo dhan ma ahan dad odayaashii isimadii direed kasoo hoosbaxay maah صح صف فعلا marka arrimahaasoo dhan qalad baa ka jira laakiin kuwa iyagu ay soo xusheen baa laga filayaa inay keenaan oo hadda kadib isbeddel halkaas inuu ka dhaca laga filaya laakiin dad ku yimaada maahana waa dad ayagu shaqada shaqsiyadkooda ku yimaada wey laftigeeda baarlamaanka in wax badan laga bedelaan rajaynaynaa baarlamaanka looma dhamma 4 oday ee direed looma dhamma reer dhan baa maqan iyadoo la leeyahay laakiin haddaan anugu warkaa raadiyey aan xiriir la sameeyey waxaa lagu yiri niyo waqtigaas baalka si qalab qalab baa lagu sameeyey jabuuti baa lagu dhisay marka muslimiimadu waxay ahayd in point fiveka foorka la xigsado oo baarlamaanka la xigsado aan point five la noqono foorka la xoogsado qaabkaasaa marka bahasha loo kala noqday laakiin hadda deeta dambe haddii ololaheeda la galo in wax la isku celceliyo oo si cadaalada loo wada maamulo inay imaanayso waa rajaynaya waa ku rajo weynaa ma insha allah ani horta baaq baan halkan hadal gaaban sida dadka akhyaarta kalena loo siiyo fikradooda hal baaq aan u dirayaa meeshan 4.5 maadaama lagu qaybiyey 61 ilaa 60 daarood iyo hawiyo iyo dir saddexdaas qayb waxa weye 61 iyo 61 maadaama ay kale leeyihiin nin kastaba horta waxa weye dadkiisa maaragtay hadduu wax qaldo iyo hadduu wax saxa waa lala socdaa waan ognahay iyona u malaynaya inaana waxba ogeen hadday isu soo muujiyaan oo qofkii markaa dadkiisii iyo mataqaanaa uu matalo uu wax u qabto kulley dadkaasna waxa weeye adduunka baaldaab bay ka geli doonaan qofkii mataqaanaa u malaynaya mataqaanaa dad kale ama siyaasad kale u shaqaynayana isagana waaba waqtigiis waaba iska gaabanya wuu iska tegi doonaa marka aniga intaasaana baaq u diri doonaa insha allah arrintaasna waa la godo geli doonaa waa laga shaqayn doonaa hadduu ilaahay ka raalli noqdo marka ugaas aad iyo aad baan kuu salaamayaa aad iyo aad aad iyo aad sidoo kale kuu salaamayaa arrinkaas baarlamaanka dhexdiisa ah wadahadallo hoosaan ka wadnaa weli inaan social media uga hadalno reerka dhexdiisa waxyaabaha ka kala maqan ama ay kala tabanayaan ama aan sida saxda ahayn hadda ma jecli mana doonayo laakiin haddii arrinkaas ay soo dhaafto danbay u noqonaysaa dadaan ayagu runta isku sheegin cid kale run uma sheegi karo cadaalad daraa layga tabanayaan qabiil baa wax iga sadbadsada ama iga boobay ma dhihi kara dadku ayaga dhexdoodu hadday isboobeen waa nala boobay cid baana boobtay kale maba oran karayaanba soomaa waa garta sax marka haddii la yidhahdo mahad dir iyo madooba dir iyo madaluug iyo cali madaxweyne dir reerkii ugu ballaarnaa dir ugu ballaarnaa ee cali madaxweyne baarlamaanka wuu ka maqan yahay 3 reer baana qaybsatay waa la og yahay wadahadalkoodana waa wadnaa hadday dhici weydana dee la isku aaba yeeli maya waa la kala xoogsanaya cidna cidna baa marka arrimahaas hadda ma danaynayo inaan qab lagu hadla laakiin waxaan sheegaynaa in wadahadalkeedu noo socdo cidii halkaa wax ka tuumaysa ka tabanaysa waxaan rajaynaynaa inay naga warsugto wadahadalkeedii aan ku jirno waa waanteedu waa rajaynaynaa baarlamaanka cusub ee imaanaya isbeddelka inuu dhaco shalay walaalaheen waxaa la yidhi waa lala kala maqnaa dad baa wax lala dhacsanayey marka ciddii goobjooga ahayd baa laga gaarsiiyey marka meel baa kusii socota aad baan kuu salaamayaa insha allah waana soo wada xiriiri doonaa haddii idmo aad baan kuu salaamaya waqtiga qaaliga kaga mahadcelin insha allah ugaas aad iyo aad baan kuu salaamaya kal ilaa baan ku leeyahay saaxiib aad iyo aad sidoo kale kusii jiri maayo waa ka baxayaa anugu falowna ma raadinayno fiyuusna ma raadinayo mowt
dirba baabaays. Walaahi haday baabaays iyo haday kala tagayso dadka isku yimid baa kala tagay, haddii dad la wada dhashan leeyahayna waa la wada joogaya. Nin walbana wuxuu leeyahay buu qaadanayaa. Haddaa waxaas keento dirbaa kala baabaays, waxaas oo waxyaabaha afka looga gaabsado. Qabiil kale waxba u dooran mayo ilaa adigu dhexdaadu aad wax iska xaliso. Been leena la isku sheegi mayo, runtaa la isku sheegaya. Ninna sadbursan mayo oo iska guran mayo, ninna qadi mayo. Runtay runtay tegaysaa, meeshay lahayd bay tegaysaa. Abtir baa wax loo qaybsanayaa. Reerka ugu tuugsan meesha waa reerka la yiraahdo Mahadir wey. Ayaga afar bayna jaha isu kala qaada. Isaaq waa Mahadir, Gaadsan waa Mahadir, Biyamaal waa Mahadir, Surre waa Mahadir. Ayagaana iskala baalkeeya, kun jifiyood oo Mahadira jifi walba waxay haysta, oo Mahadira jifi walba waxaydi waa haysata. Nimanka la yiraahdo Madluugna ayagu saamigooda waa haystaan. Ciise madoobena saamigiisi wuu haystaa. Cali madaxweyne saamigiisina maqnaan mayo. Kun reerooda Mahadirana saamigooda haysan mayaan. Arrinkaas si hooseyna ugu jirnaa, uuna dan buuna banaanka isugu imaanaya iyo banaanka la isugu imaanaya. Haddaana adiga runta aana kuu sheegin oo kan aniga markaan laba xilli baan haysto, haddaana mid la iga qaadin, kan saddexda haystana mid laga soo qaadin, kan afarta haystana aan mid laga qaadin, kan baalkaastana aan mid laga qaadin, run layskuma sheegin. Reer walba wuxuu leeyahay buu qaadanayaa. Reerkii ugu ballaaran, ugu badan, ugu maajooratisan, hadday tahay dhan walba, hadday tahay laflaf ahaan, hadday tahay dhalasho ahaan, curadkii reerka ah ma maqnaanayo, mana maqnaan doono. Hadduu shala maqnaana maantuusan maqnayn uu jooga. Alla qaybtamaya. Wiil walaal doon wiil soo qabu yiri wiilkaas. In adar waa kasii bixi rabay. Kulli hadal baa kugu jira. Cali madaxweyne waa kume. Walaal waxa weeye Cali madaxweyne haddaad aqoon, nimanka akisha la yiraahdo waa Cali madaxweyne. Gura haddaad taqaan waa Cali madaxweyne. Haddaad taqaan nimanka la yiraahdo Wardey Cali ama Jiida Cali oo hadda digilba xaggaas, Cali madaxweyne waa reerka ugu ballaaran weeye. Dir ugu ballaaran waana reerka ugu ballaaran xaqiiqatan markii laga hadlo. Waqtigaas ayadaa wax la qaybsaday, runtii qaybtu way dhacday 2000 markii carta waqtigii 4.5 markaas waxa ahayd yaan laga marbursanin cid walba cidda kale u dhicinaysay. Haa, aad iyo aad Jiida Cali madaxweyne. Maanta Jiido waa niman digli mirif ku tirsan oo kuraastooda ka qaata, iyagoo niman Cali madaxweyne oo Jiida Cali madaxweyne ah. Waa adduunya xaalkiis. Dirta lagu sheegayo ee sheeganaysa boqortooyada ama boqortooyan lahaan jirnaa balbaalkii lahaan jirtay tu Muqdisho tu Kismaayo tu deegaanadaas oo dhan aa u jeedid dadka xukuumi jiray ee kasoo talin jiray dir kala maahan waa Cali madaxweyne wey. Dir kala maahan Cali madaxweyne wey dadka kasoo talin jiray oo xukumi jiray. Boqorka dhalinyarada qowmiyadda direed Nabiil Cali boqor soo dhowow dadka xukumi jiray ee kasoo talin jiray ee taariikhda lahaa. Dadka ballaaran ee Booran Cali leh, ee qabiilo badan leh, ee Jaarsada leh, aad aragtay oromada maanta ku jira, waqtigii ay boqortooyadii jabtay ee ayaga la ugaarsanayay weeye dadka shaatigooda bedeshay inay ku badbaadaan halka u galay weeye, ee majoritiga maanta oromo ku jira weeye. Majority weeye oromo ku jiraan. Booran oromo si kale u xisaabsataa, laakiin annagu waa Booran Cali madaxweyne dir weeye. Waa majority dadkii ugu badnaa ee waqtigaas weeye. Waxaa dhacday markii boqortooyooyinka ay jabeen, marka dadkaasi inay mataqaanaa ay badbaado oromo ay galeen, qaarkood ay shaatiga bedesheen, ay si jiritaanka ugu badbaadaan. Marka inta kale joogta Soomaali baa ka badan oo Soomaaligooda ah, qabiil baa wax lagu qaybsanayaa. Qabiil marka wax lagu qaybsanayana, qabiil walba wixii soo qaadanayaa. Afarta odayay waaweyn ee dir afartaas u dhalay, afartiiba wax loo qaybsanayaa. Afarta ha loo isugu dhufto, reerba afartooda ha la siino, lixdan iyo lix loo qaybiyo afar ha loo qaybsado, kadibna laf walba hoosaan susi gasho. Laakiin wixii oo dhanba inta dirta kale dhan haysata iyo Mahadir intuu haysta, Mahadir baa badan. Mahadir reerka loo keliya iyo inta dirta kale haysta, Mahadir intuu haysta badan. Not impossible. Anaa Mahadir oo ka dhashay, runtaan anaa u sheegay. Inta Mahadir haysato iyo inta ay sadda kale dirta haystaan, Mahadir intuu haysta badan. Caqligana wax gelaya maaha, wax sii soconayana maaha. Waxa loo baahan yahay markaynu doonayno
runta in laga cararana maahan markiinu doonayno in aynu annagu aynu ummad wax la qaybsano. Waa inaan horta adiga walaalka wax qaybtiisa aad ogolaataa. Ummad aan ayaduba isku cadaalad falin oo ayaduba isku qadisay, hadda cid kale cadaalad kama taban karto. Cadaalad baan jirin, kanaan jirin, iyo wax macnaha ma samaynayso. Dir oo dhan inta haystaan iyo mahadir, inta haystaana mahadir baa badan. Cadaaladna maahan, xaqna maahan. Isaaq, Suure, Biyamaal inta ay haystaan, iyo Dir waxaa badan inta ay saddexda reer haystaan. Madoobe Dir iyo Madluug iyo madaxweyne Cali madaxweyne Dir saddexdaasba ma halka reer mahadira ka badan karaa? Nothing. Waa ugu laangaabsan yihiin ayagaa ugu yar ugu laangaabsan. Ayagaana wixii ugu badnaa haysta. Maxay ku heleen marka? Maxay ku heleen? Ma ka dhul ballaaran yihiin, ma ka deegaan ballaaran yihiin, kama dhul ballaarna, kamana deegaan ballaarna, kamana baalkaysana, waa laga curudsan yahay, waa laga dadbadan yahay, ilaa tu Kenya, ilaa tu Ethiopia, ilaa tu Soomaaliya, history taariikh marka la yiraahdo, waa laga baalkaysan yahay, hadday Jubbooyinka dhaha tahay, hadday ilaa Kismaayo, ilaa dhan walba ay tahay. Marka waxaas waxay ku dhaceen si bahalkiya Ismaaciil Cumar Geelle waagu soo dhisay, ku soo dhisay carta, waqtigii wax la kala qaybsanayay, qaab noocaas u dhacday, laakiin hadda ma dhacayso, wayna xalismaysaa. Xal baana laga gaarayaa. Taasaa number one ah, waana laga sii shaqaynayaa inta aan la gaarin baarlamaanka cusub. Inta aan la gaarin waa inaan kusoo afjarmataa barnaamijkaas. Waxaan sidoo kale jeclahay in Cali madaxweyne uu dhigo Google, Google-shaasna ay isugu yimaadaan qabiilada kale ee Dir, miiska wadahadalkana lagu wada hadlo, wixiisana miiska loo saaro. Haddii shalay qalad ku dhacay, aad walaalow maqnayd, adigu aad ka maqnayd oo aad shalay meeshaas, aadan goobjoog ahayn, cawildaar saaxiibshadow aadan ahayn, anagu haddaan kuu sii celinay maanta waa kana, sadkaagiina waa kana iga qabso. Shirkii maalinka carta maadaama aan loo dhameyno lagu kala maqnaa, si qabiil walba wuxiis inuu qaato wax. Haddaa marka saami sii celis ay ka heeda walaalood ay usii celinayeen, maantay oranayaan walaalow shalay waa kuu sii celinaynay, saanay naga ahayda bal maanta naga qabso, waa kan intaa waa ku haynay nagala wareeg. Marka aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Oromo waa la hadlay, inta gadaal kasoo gashayna gadaal bay kasoo hadashay jiritaanka. Oromo Dir ma taqaana ogaadeen bay taqaanaa? Haa, waa si wanaagsan hadday Oromo ogaadeen taqaano. Haddana aqoontooda ha sii badiso, waa walaalahood, wadaag iyo nabadna ha kula wada noolaadaan, deegaanada kalena ha iska xigsadaan. Ayagaa deris ah, ayagaa isku dan ah, deriskaaga dantaada ku jirta, waxba kan kaa fog adiga dan kuguma jirto. Tigray oo joogta Itoobiya dabadeeda iyo Amxaar oo dabadeeda joogta dan kuma jirta, kan deriskaaga dan kula jirta. Ama ogaadeen ha aqoodaan, ama Dir ha aqoodaan, ama cid kale ha aqoodaan, almuhiim waxa weeye wada noolaashaha, in nabadgelyo iyo nabad lagu wada noolaado, dad walaalaana la wada noqdo. Xukuumadda Abiy Axmed Oromiya maanta ay kursiga ay fadhidana, kursi Soomaali fadhida kama duwana, kursi nooga dhowna ma jiro. Waadna ogtihiin heerarka aynu maanta ka joogno. Tusaale Axmed sidoo kale marka laga soo qaado meesha uu ka joogo, waa wasiirka warfaafinta, wuxuu ka mid yahay 4 wasaaradood ee leh awoodda ra-iisul wasaare. 4 wasaaradood gaashaan dhigo kale, wasaaradaha ay ka mid tahay waa awoodda ra-iisul wasaaraha, wasiirada kale weyn. Marka dowladihii horena waa nalaga ilaalin jiray, oo mar walba waa nalaga baharkeyn jiray inaan difaacno bay danta ku jirtaa. Laakiin in aynu burburkeeda ka shaqeyno, inaan ka shaqeynana maaha. Laakiin barnaamij idinku ay u aragtaan inaad taageero uga dhigaysaan, baad burbur uga dhigaysaan. Ogaadeen baa kana, ogaadeen baa Amxaara, ogaadeen baa xaggan, ogaadeen baa kana, waxba ma ku samaynaysaan. Oromana faa'iido uguma jirto, idinkana baalkiin kuma jirto. Ogaadeen waqti aan kilal kusoo wada hadalna maanta maaha. Ogaadeen wuxuu ku jiraa diyaar garow, wuxuu ku jiraa bedelkii Mustafa buu u diyaar garoobay. Ururadoodii siyaasadeed, qabiilooyinkii deegaanada sida ula midoobi lahaa, qabiil qabiil ula midoobi lahaa, qabiilkii ururlan ururkiisa ay hal urur iskula noqon lahaayeen, qabiilkii kalena ay qabiil iskula noqon lahaayeen bay ka shaqeynayaan. Ma fahanta horta? Marka ka xisaab aragti dheer sameeya, jawaab waasiya u malaynaya dhalinyaradii soo wacday ee lahayd baranayaan.
waqti inaan ku dhumiyo inaan dhawo ogaadeen waa langaab iyo daarad waa langaab iyo bahalkii waxaan ka danaynayaa inaan 30 daqiiqo alleef ku jira aan la xiriiro 3 qof oo kala joogta dunida dacalaheeda fakarna aan wadaagno wax macnaha maanta ma ay taagna laakiin waqtigii u baahan tahay meesha munaasibka oo looga hadlan ka hadlaya soo dhawo boqorka aad baan ku salaamayaa boqorka aad iyo aad baad u baahsantahay caawa barnaamij fiican oo wallahi run ahaantii baraarujin oo dhexdeena baad ka hadlaysay ruhaantii rag fara badanna ay ku dhiiran kari waayeen inay ka hadlaan waxaana waxay ka mid tahay in wacyigelinta iyo nidaamkan aynu wadno arrimaha siyaasiga ee doorashooyinka soo socda soomaaliya in aynu kusii wacyigelinno dadka oo haddaba sidii hore laga qaybsaday kufoo kac bay ahayde hawsha sidii hore iyo xaajadii hore way ka dheer tahay iminka e unbay ka mid tahay ereyada iminka halka ka baxayay qof kasta oo muwaadina iyo qof kasta oo meelaha dareed kasoo jeedaaba wuxuu ahaa qof ku diirsanaya run ahaantii marka waxaanu leenahay doorashooyinka soo socda ee hadday tahay baarlamaanka ee federaalka soomaaliya iyo hadday tahay bata madaxtooyadaba inaan sidii hore loo xisaabtami doonin sidii horena loo qoobsan doonin taasi intayna gaadhin wacyigelin baa kasii horeysa waxa kasii horeeya oo isaguna soo socda shirkii guud ee beelaha dareed isaguna dhacay shirkaa guud baa lagu lagaga hadli doonaa horta intayna shirkaa guud la gaadhin oo aynan la qaban laakiin waxa inaga mas-uuliyad ahaan ina saaran ka dhalinyar ahaan inaynu bal dadka waxaan sii dareensiino oo loo soo bislaado dadka qaar u arag beelaha dareedii waxaan ina dhaxal iyagu leeyihiin ayna u arag run ahaantii soomaalidu waxay ku mahmaadaa ammaano raagtay xoolahaagaad moodaa inay weli yihiin haddaan kula wax sii hayayo dinta qolada kale imana sa sii haya ood wixiiba wada haysid waxaad u haysan sa waxaana aduu laa weligaaba iska lahaydu ma garad marka ni wallahi waa fikir fiican soo dhaweynayo caawa barnaamijkaagan inay weliba taxanaandadbaa hadda soo qoraya markaas waa markii dir kala tegi lahayd de adeer ninkii aan dhalasho dir ku ahayn ha iska tago ninkii dhalasho ku aana dhalasho adeer ku yaa ma garad dadka soo qoraya marka ay ahaayeen somalidii shuushka waa qof dira umalaynaya ninkii tegi lahaa waa ninka dhalasha walba shala ku imaana ninkii lagu hadii lagu soo dara dhalashada ku imaana iska tag haddii kalena adeer gacal iyo hadee madal baa lasugu imaanaya mideeda kale waxaan jirin wax laisku haystaan jirino waxa weeye markii la yiraahdo walaalow aan wax qaybsanno waxa inoo qaybiyo qaybteeda isii adna qaybtaada qaado dee cara iyo buuq iyo isqabad waxyaabaha khilaaf ah maba jiraanba afar oday weeye afartaa oday ee mahadir iyo madaluug iyo madaxweyne iyo madoobe dir saddex reerood xilalkoodii way haystaan ilaahabaana leh reerkii curodka ahaa ee noogu ballaarnaa ee haddii la yidhaahdo taye iyo talo midba intaabana waa ka maqayaa meesha been allaaca ee adu nin madaluuga tahay anu nin mahadiraan ahay aan ahaada nin mahadir ahe mahadir kuraasta aan haysano ka mahadir ahaan ilaahay xaq lagu caabuda aan ku dhaarto haddii runta laga hadlo inta dirta kaloo haysatay inta anagu haysano de anaga inta haysanaaba ka badanba dir kalo dhan marka cadaalad ma ahan haddii aan shalay u sii haynay oo sii hayn ay naga ahayd haddaa usii haynay oo sii hayn ay naga ahayd de walaalahen waa kusoo dhaweynayna waxaan leynaa walaalayaalow soo dhawaada waynu kusoo dhaweynaynaa annaga aynii sii haynay ayadoo weliba waxaydu sidaa u dhisan yihiin baynu qolo walba qayb kasoo qaadayna leyna war reer hebelo adna qaybtaan keen reer hebelo adna qaybtaan keen adna reer hebelo qaybtaan keen moogta absolutely cidna lagama baraya hadii marka anagu aan issiinay oo anagu aan islahaysiinayna de runtaad noo sheegaysaano waxaad leedihiin dee qaybtan isaan kumaahane adeer melid waxaane iska keen baadna oranaysaano dee runta indhaha naga saaraysaan absolutely marka wuxuu wax weyn oo meel saa usii fog jiraba maaha wax saa usii noqono cidada fog aadaya ma aha qofkii u arkay inaan arrinka laga hadlin ama haddii laga hadlo cid mataqaana ay ku kala tegaysana de waxaan oran laha ni kaas joogidiisa awalbays waxba tarayna haddaba ha iska tago mangaa bu wiy qofkaas waa qof mangaa ha iska tago meeshaan haddii isku maaratay dhalasho baa lagu wada joogaa nin walba abtir buu meeshaan ku joogaa nin walbana abtir saamiga ku leeyahay buu ku qaadanaya absolutely marka arrinkaas waa ku jirnaa aad baan uga hadlaynaa anigu weli hadda kalama xiriirin qof madaxweyne dira cali madaxweyne dira kalama aan xiriirin
لكن أمضى كله أو ضد كله وأن كان حرير إن كستو أيوه كان عيني وقت جاء يدا أوتشي دي حالد وعكرنيد سامي جوا الله قاضي ولا شكو قاضي ولا كلا بوبي مركز يدا ولا لا كلا مقنع دروين ولا با كلا مقنع ولا كلا تشايسنا عد كو خط انت ماشي مضى الشيطة تمت كوي دي وح مجرن لكن عدي أن صدونا دي مالك صدونا تيلان صح وانكو علي علي مدحوينو حتى aad garanaysaan madal aad ku doonateen oo aad kaga qaldeen oo aad ku weydeen waad noo bandhigi soo bandhigi kartaan oo madashu waa furan tahay hadii shalay idinku madalug mid hudhalay soo ma taqaanid adigu madalug madalug sagaal barolow dhageyso madalug wuxuu dhalay sagaal nin buu dhalay ma garad sagaal buu dhigala laalay laakiin samaroon iyo isaaq baa ka nool inta kale waa in ka baabeen anaga nagu wareerinayna madalug idinkuna kaarta kale ha noola imaanine dadka baaba ayaa noo tirsanina nimayo والله دك وحيو بابا يا وحوي مركز أفهم شعر نمو يو إذا ترى هذا وحنا نور المهدر بقى هذا صار تتابع إنه يل لما هن هذا ما هي دليله كريدر ما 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 نوترسين ما باش يعني نزيد إنه نوترسين وريا هديكيشو نكهة ده and دورشون كصوت صعدة نتت كأنه كوع يجيل إنه يمكن سيد اللي بدي إن أنا وضع هلا نا تركي إنه ما دوا هذا شاء الله وضع كفتما ما هو بس سيدا بس ما هذا سيدا وصلنا waa sida labadeedu si aan wada hadlayno weeyo wada hadalku saas uu qaabkaas u yaala waxa weeye warheedda maxaad meesha yaala iyo aad adiguna inaad sadka qaadato aniguna sadka dabmahane bal baasi suuq aya anigu maxaa qabaaba in afar oday ahaan loo qaybiyaba lixdan iyo kow afar loo qaybsada xataa lixdan xataa golaha sare ee baarlamaanka marka lagu daro 75 guud ahaan in loo qaybsado oo sida saxda ah ee afar meelood loo qaybiyo qayb walbana qaybteeda ay qaadato sarbudsan oo mataqaana aan sad zaaid is uga jirininba nin walba intiisu haysto nin walba baddaa meeshu ka gala dhanku ka gala waa dhanaan waa isleedahay badwey nin walba geeskiisa u baddaa ka xamaasho laakiin aan waxba la kala badsanin oo waxba aan la kala haysanin adiguna markaa nagu soo jafin waxaa isleedaha intaada yaa lagugu imaan anaa hadda kuu sheegay intaada lagugu imaan mayo mahadir baa laga doonaya ana oge waxba cidna intaada kugu imaan maysa aduu xaq baa u leedahay barow intayda hadii lagu imanayo nin tolkay laga qaadayo ninka bixinaya diyaar u abaalayaano haya maya adigu hadda markaan anigu saamiga aan fiiriyay saamigaagii waa haystaa laakiin laba reer baan saamigood haystaa laakiin labada reer waa si kala daran yihiin saamiga saayid ka wato mahadir baan saamiga ugu badan oo qaladka wadata markii laga soo gudbo kimi sareer imi sareer baan raxweyn niga jirto raxweyn xildhibaanadooda la qaadatay inaad xildhibaankaadii ka waday wali aftirkoodii joogan ciidda cali bay wali taagantahay waa nima digal iyo mirafa maanta wasiirada xildhibaanka ka qaata sida horta raaxaweynka lagu sheegayo waa geygeymaradii wey geygeymaradii waxa la yidhahdaa waageyga hore wuxuu ku oranayaa geygeymaradii dirka dhaladii geygeymaradii daaradu dhalay waa dad xera oo isku yimid oo qabiilada soomaaliyeed ka kooban laakiin qabiilkani jiida cali ee degan shabeellada hoose degan ee halkaa ku dhaqan ee la yaqaano waa niman jiida caliya abtunow way jiida calidoodii taagan yihiin oo joogaan marka jiida cali de kolay waa la baylihii baylaha bay meeshaasi mataqaanaa wax kugu darsatay laakiin abtirna kamay tegin wax kalena kamay tegin dee madashay waxaydina waa loo waa la yirahda warjiida wixiinina waa waxay wax ku qaadanaysa digliy u kaxaysan waxa weye deegaanka ay leedahay istaraatiijiyad deegaan bay haysataa arrimahaas inagiina saaray ola inaan ka shaqeyno laga hadlo olaa waa arrimay u baahan in dadka laga wacyigeliyo ruxaanteenu aad yaa soomaali galbeed meesha la oran jiray aad mataqaanaa dhalinyaradu hawsha uga jirtay iyo halgankii nin walba markuu wasiir reerkiisu wasiir helay xoogaa yaro qancay baa moodaa laakiin shaqa adagoo dheer baa taalla dad baa waxa lala wadaaga diyaar garow ba-an baa lagu jiraa saami qaybsi badan baa lagu jiraa haddii alla kuu idmaayo uraa uraa lala midoobayaa qabiilaaba ur ahaan loola midoobayaa oo leeyahay qabiilkiinu la soo midooba 54 oday miya oo gara ah maya degoodi miya masgare haa gare qolada kale ee maalkiya onnf oo qabiil ahaan ur aan lahayn oo qabiil ahaan layiri gara ahaan ula soo midooba onnf sarda onnf waa la midoobaa laakiin heshiiskeedu ma dhammaystirmin dee dagaalku aada buu u fog yahay hawshu waa socotaa marka waxaa loo baahan yahay in arrimahaasbaramishyadan aynu badanaa doodan oo kale aynu ka hadalno aynu furno oo si loo sii bislaado oo dadkuna usii bislaadaanna waxaana dadka aynu fahansiino dirta dhexdeeda oo barnaamishyo baahan online laga hadlo
بسهيل نقول اسمه قرات مرحبا سمر اليوم واحد وين وفوهم كي بوادين هنا دعالي در كي دعالي مدح وين الدر وي عرض كي دراد وي علي مدح وين الدر وي كي دعالي كي دعالي وردي علي وعلي مدح وين الدر وي أمر ريرك أكي شيء عراكتي بلارن أمر ريرك كلي أصنع أدقارك وتقانا قرر لي رادو ريرك لي رادو تشارسة رير كان كينيا يا أورمادا قيب حدد هاي أورمادا ما تشورتي كذا اللي رادو بورنتا كينيا نسيدو كلي آد وبدين قبيلة بضان وقبيلة بلارن وي علي مدح وين الدروي ما يعرفكاس وينو كهلينا وينو لكن أركاس قل لي إحدينا كهذا الكيس وحنو كهلينا حريرين وكسمينا حريدس واقرته حريدس وعبد الله إن شاء الله بإذن الله كريم إن أنت كدما برلمان كعصوب وصول اسمي كورنا حرتينا إن جوجل بدل لا فريستو وحن سجار لا وسيبورمي علي مدح وين جوجل أجن دهس كلية وهاليان إني ديك دونان أي يجو أي جوش في دين دونان تاس جارك وفي دين دونان لكن وحن أجاي إني عدي بواحد ديدنين عد أي أيوة أسر أول لك صوت دورانين وحن أنا اللي ديدنين حدنا اللي كله هلي دونه ولا كلا قادم دونه أو كلا أول بواحد قادم دونه مركب مركب أبسر أورا لي أبسر لي دا كورنتا إسكو سو شيغو أو أيوه سو ودا حلان أو أيوه ميل إسكو سردقان أو ميل إس سو سارا وحال الربايب لكن اديغو ان تادي وحلنا دا ترى عدال الدرار ريري بالبا وحي قدعي دعي ور اديغي بابا الظلم اسكو هيو اديغي بابا من سامي سينو اديغي بابا حاد مد كلا كشكيسا يو كاضش وان ما كان اديغو اد غداه هورتا اد كشقيسا ان ما تقنا حسن مش عداله دو جوجو ور كارنكاس absolutely ان شاء الله هذا عاو افكينو كدو فني او لكن برنامج كيغا ما اوسب كوسينين لكن وين الظلم مرني لكن برنامج كي وحن كلها اللي لبق قوميدود بن كلها اللي در يو حن كلها اللي ايه ان اورمو ان هدان توبيك كد بقي يدات كدريت بل يرى بدن يسوى عدي او يقلها اللي سي برنامج كي ان ودني مدد سوى سعودي ان ان ولي ما تقعنا ان كهري ان يقعان برنامج هان يسوى عدي ما حن اوشيك ان وين ان اعرك نحل ان لولان قبيلنا ان هدى كتشرينو رير هبل والان قاب رير هبل والان ديري ina sidi bakayla seekaya indhaha ina si iga soo jangoy ma tan hadda hadda ka hadlo deegaanka Soomaalida barnaamij badan oo inaan ka hadlo iga haboon ba yaala galmudug ba gudoomiyaha baarlamaanka aan anigu leeyahay ba iga maqan oo aan baad goob ugu jira koonfur galbeed ba waxay iga maqan yihiin hadii Alla ku idmaayo hadii aan wax ka doonayo oo madaxweyne ku xigeenkeedii oo labadaba doorashooyin cusub gelayaan kuwoodii hore aan soo ogaaday waxyaabo badan khilaafaad badan oo reeraha dhexdooda hadda la iska soo xalliyay oo ka dhacay galmudug oo kala xiraalay aagaas ka soo dhamaaday meesha xeer galmudug loo yiraahdo hawiye iyo dirya daarad baa loo wada degan yahay madaxweynaha niman hawiyaaba iska le baabur gidir baa u haysa macnuhu waxa weeye gudoomiyaha baarlamaanka lahayn laakiin shalay labada reer ee gudoomiyaha baarlamaanka lahayn lahayd baa dhexdooda waxa ka jiray baalkii sidaas xaaladaasay ku dhaaftay laakiin maanta waxa soo iska soo dhamaadeen maanta waxa arkaysay waxa isla xaarkii kuwa waxa isla ayay gudoomiyaha baarlamaanka galmudug baarna shalana mursada ala warna ayaga waxa ku haysta war adigu hawiya tahay xaf bayna adeerkita kanana waa marreexaan ana gudoomiyaha baarlamaanka iska leh se wax ka yihiin adiga marka anigu inuu soo codsiiso rabaa boqto inuu soo codsiiyo marka insha Allah arimaha soo dhan marka gudoomiyihii baarlamaanka ma la doortay ee galmudug maya maya hadda xareed baa haya oo gudoomiye baarlamaanka ah wiilkii sure xareed cali xareed baa haya waa meesha la rabay bay maraysaa laakiin waxba iska jirjira howlu waa iska badan yihiin laakiin waxay rabtaa runta in la isku sheego wuu isaadu kuma tahay murusada la ydhaha munusada qabiilkee wey waa hawiye adigu yaa tahay aniga waxaa la ydhaha baalkii yaa tahay waxaan ahay baalkii waan gartay daher cabdalla muxuu yiri daher cabdalla ku waas numberkii qoraalka ka horeeyay walaal ma arag sorry aad baa wax ma igu soo celiya asoo wada socda macala numberka adoo wada socday igu soo celiya marka waxa weyn arkay wuxuu leeyahay waxaan joogaa buu leeyahay North America ku noolay buu leeyahay fadhiga ilaa iyo North America North America ku joogaa okay soo dhawo inaad argacaliye aad iyo aad baan ku salaamaya soo dhawo waxa weeye waxa weeye in la isweydiiyo horta adiga murasada oo adoonta gudoomiyaha baarlamaan adigu yaa tahay hawiyana war adiga wacaysl adoonta gudoomiyaha baarlamaan galmudug adigu yaa tahay abgaal baan hawiyaa dee haddaba saamigaagii hawiye xaaf baa kuu qaaday orda xaaf u doono
دارو جروبات دلو وين؟ سامي يني مدحوينو كحجين بويها والله يني قاد أورو الدورو لكن سامي كان أنا إسكالي كان حتى مدشا أنا عليه مركا هدي لي كاقي ما كوين دوا قانا باشا الأول بشار أنا سوكا خيري هبكو قو بضان أنا إسكالي السنة والجماعة عني من اللي يرادو هبكو قو بضان إسكالي تا السنة والجماعة دي دي بان نغوني يا يو دي مامو قاني يو السنة والجماعة اللي يرادو قوني وتاقن بان نغوني يا هلكا دي عليكم مركا السلام محمد غاد بخو سلام يا ايه تاسيس كبري ما يسأل سنو والجماعة دي بان نغني يا وي موكت absolutely دي absolutely والجماعة هذا نقطة قل مدق وحلا يراه شقينا يا ما بتشيلهم بين عذر ايه ذن كي لتجني لكن كذي يهوب كي بعضها هيستا تقول لو كسوين مرخا ماش هذي وحلا سكود درسني او دين لقيب صدا ومهيب ما من قبل هذا دين النقطان اهنا وحبوا ذا هوي النقطان وحاس وح أنفع الصومات الصوماليات معها قارهان بلاها دريد نوح أنفع ما وحاس يجون ويوك سوين ما قرأت أنا أرد أنا وحبان سوق هذه بقى أنا وحبان سوق هذه دير سامي كم مكان وحوق ومغل ما بتشرب بقى واضح دون شلون باكرتا وأدوق مركز وحاجة دون ويدي أفكر أنت عندك جلسة أتكلم صبح وإن كوكين مي هو كورانمي أبسولوت واضح لكن ما كان مدار سكوسو فلسطين ترى ورانو من كان أنا أظن من كان أنت أظن كان أنت هاي محاين ورد الحقيقة وحويني والبسامي يقول لي هاي بقاضنا يا قالوا البوح هذا قاعد نسا وراد مدحوينا هاي الساعة نكو حيان بس أنا كان هاي الساعة أوكي سو مالكم لكم فرق البيت بصورت مدحوينا الرحمين بس هاي الساعة مدحوين كو حيان كان لايا وبالله التوفيق له كان ودي سؤال كان لي مو حتى سامي أنا لايا كان لايا كان لايا كان لايا ونور بحيا نم نم بمركي نم بمركي سو خبر يا حلو كان كلام ونور كلام بعد سين خروج صعب فاهم إذا سوماليا مدحوينا هالرير بالمدحوينا نقول كريم إمك إن أنت إن أنت الله ضني أبقى لو حلا ده عرها الله سيو خاص نجد قف يرى اسكسو من قرن من هوية من حسابتي بيكري أب قلبك شكين سهوية حسابتي بيكري قصة عافية قصة حق يارا وانقر سوماليا هل رير بان مدحوين نغون كرين رير كاسنا مدحوين وحسكون نغون كرين انت ان لقارن دورشا مدحوين باقصاق مدشي صاحر مطال لقو رعي ورير كل إرادة الرحوين ديقل مريف نوان كل إرادة سابتو ان مدحوين إلا نقضو حكو رئيس قدوميه برلمان كوبي بقدوميه برلمان نقنا يلا ما تشرب اسكو دين لا بدي سنه هذا الصوره فلا بدي تشرب اسكو دين قدوميه برلمان كستاو مريان مر على قلب قلاير بملح قليل او ترتمي او دارو له مرنا وحي قليل نيل يا فرحان حدك لا بدي تشرب بارك لكن دير يا هويه يا دارات وحا افرن اني ما داش اكو ترتما صامت عم منا بالك ما سوق قبل موت واقف هل كان ترتما با افرن او ما داش اسو بنان مركا دي وحان دونا شلاان با جيرته مويه عيد كهور استاي كرتا مانتا ادو ديرا واح دونتي هرت ما بجيربا لكن وحي اسك دونا شلاان او جيرتو وا دونا شلاان كور مانتا ان حق السياسيين تا يا حق برشدا بيلها دريد سيدي ارمها نوغو برا روكسييني درين كوغا با سيدو ارقت هادو ان بدلنا نو كو هادال ارمان كوي برشدا ان كسو جيدا دد كسو جيدا بيلها دريد كو هاداي تاي سياسيين هاداي اقويان تاي هاداي تاي دالنيرو هاداي تاي ادو كلا دوون ارمها نوغو برا روكسيين جيسك افريكا كسوعدا وقت حاضر خانين جوغنا عبد الوهاب هنا در هدا ديغان يغ شكيشيد هلكا waxay ugu soo qortaa degmo ee leedahay waxa isla u leeyahay in soo qor murusada degmo u leeyahay in soo qor murusada sokii ma taqaana een eelbuur ayaga dadu wada deganaayeen ma way ka ma qantaa ilaa hadii la atraa deegan baa lagu qaybsaday deegan way ku weeqmayaan baba ben qoy niyo horta hadaan ku sheego dadka la yiraahdo dirta ee social media ama qarkood baa hadana daawanayaan waa dad low away hadaan fiiriyay هدان فيري برنامج كي متى ده درسوس فعلي ديجان لبطن يسخر كودا صعب سنة وعدد مودي ما كسي وفيرسيد وحدد كدان تدير وجوشرت إن كشقي أي كوير تاعي أما دان تود أي كوشرتو وعدد إسكاب دانين يا إن ما تدن قبيل لو عايو ما تدن أي شير غريان ما تدن كومنت غريان ما تدن لايك غريان ما تدن بالكيا إسكاب بالكيا إسكاب دانين يا وين waxay ka jecel yihiin inaad weydiisid aad tiraadid war Soomaali galbeed hadda baan weydiiyo hadaa baa u sheegay hadaan weydiiyo Mustafa Cashar goor ma la doortay ima sheegayaan muddo intee la eeg buu joogaa ima sheegayaan mandate-kiisa waqtigay buu ku eegay ima sheegayaan maxaa inay qorsheysan ma sheegayaan xaggeen u soconaa ma sheegayaan waxaas dhahankaas ka soo dhig okay leef soo daaro
waxaad tiraahdaa kirbaash bilow ogaadeen waa san, ogaadeen waa doqor, ogaadeen waa caaq, ogaadeen waa kan, daaroodku waa jabarti, tigray bay isleeyihiin, doon bay wadan ku yimaadeen, ayuu qaawan bay imaadeen, odaygii daarooda geed baa laga suj uu dheh caaw dhan saasi commenti like share bay wadayaan. Who interesting, maxaa adiga interesting kugu jira, maxaa ku jira macnaha hadan maanta dhan qabiil caynayo amaan baakiyo qabiilku waqti buu leeyahay, wax iska dhici isku mar bay leedahay. Mar waxaa jirta rag iska dhicin ay tahay iyo mar ay tahay inaan kaala hadla adiga dantaa, laakiin 30 daqiiqo aan kula sheekaysanayo haddaan kaaga sheekaysto waxa qaldan iyo waxa loo baahan yahay inaan sameyno waa inaad wixii adigana barta aad joogtid iska xil saartaa. Community baa tihiin, meel baa aad joogtaan, adiga isgaabaalka kala hadal qofka lala hadal idinka xiriira intiin isku deegaanka wada hadla ka gurubsa ka ficilceliya ka baalkeeya ka dhiirada arrinkaas halka raayi wada qaata. 22 Agoosto baa la doortay Mustafa Akhtar 5:04, 5:04 la doortay ee geeska Afrika markay ahayd. Maantana waa 19 bisho. Muddada uu joogay markuu dhisay laamihii ammaanka u magacaabay taliyihii booliska kii nabad sukii new booliska kii logistika u magacaabay golihii wasaaradaha uu soo dhisay guddoomiyaasha heer degmo magacaa heer gobolba magacaabay abna uma sheegi karaan 11 guddoomiye magacaabay. 9 ilaa hadda kuwa waxay u tirsanayaan kililku inuu yahay 9 gobol, 11 gobol weeye kililka Soomaalidu. 2 kilil oo Cabdi Maxamuud Cumar uu ku daray, fiir labada kilil qaabka lagu daray ku sheeg. Gobolka Afdheer waa 9 degmo, 9 degmo uu gobolka Afdheer ahaa, 3 degmo kamida waxaa iskala gurar reer Kiryaat. Qabiilada kale degmo degmooyin bay leeyihiin, waxaa soo raacay cawliyahano 2 degmole. waxaa la sameeyey gure 2 degmo u leeyahay la jaray, gobolka Afdheer baa laga jaray ila 3 degmo isku raacsa reerka Mowta, waxaa lagu daray gobolka Liibaan. Gobolka Afdheer waxaa la sameeyey 2 degmo cawliyahanka la siiyey si uu gobolkaas u noqdo gobol ay leedahay cawliyahan leeyahay. Fiirya war 9 degmo laba dhaafinayo, 2 la jaray reerkana awooddooda la kala nusqaamiyey, 2 la jaray meel baa la geeyey, 2 kale lagu daray halkaana laga dhigay. waxa laga hadlayay gobolladii Cabdiile magacaabay in laga noqonayo arrimahaas way socdaan. Maanta waa 11 gobol, 11 gobol yaa loo magacaabay, yaa guddoomiye gobolka ah, imise degmaa idinku tihiin gobol baal ka tihiin, imise degmaa baal ka tihiin. Optionka hoos gudihii hadda ka socda waxa weeye guddoomiyaasha degmooyinka lagu hadlaya iyo taliyaasha booliska ee mataqaana ee heer gobol inaysan noqonin laga dhigin cido kale baa hadda laga wada hadlaya. waxaasoo dhan war uma hayaan. waxaa ugu dambeystay maalinkii la yiri wasiira la magacaabay waxay dhahen reerkay wasiir ma hela saliha war anna reerkay anahana maalinkaasay fardegdeg leeya u fiirso waxay ku haystaan in caawdaa wa sheekaysid ogaadeen Akhtar waa doqol, waa caaq, waa kan, waa tigree, waa jabarti, waa heblow, wax aan macno samaynaynin oo aan wax ay u taraysa dir one point wax ay u saydinayso wallahi inaysa jirin. ta kale soomaa haddaad tiraahdo war waxaana la rabaa halkaasaan rabaa Minneapolis baad joogtaan, soomaaha dadkiina Minneapolis jooga, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si buuxda bay dowle qoomiyada direed intay shirku qabatay hotel Wardheere bay waxay kala laabteen xukuumadda Farmaajo, kalsoonidii bay kala laabteen, shir bay ka soo saareen ugaasyadii iyo siyaasiyiintii. wuxuu u soo socdaa dalka Maraykanka, wuxuu imaanayaa New York, wuxuu imaanayaa kadib Minneapolis, jaaliyadihii Galmudug iyo Puntland iyo Jubaland iyo dhammaan waxay u diyaariyeen in Minneapolis dharka looga dhigo lagu mudaaraado lagu bahdilo lagu sharaf dilo. idinka ka dir ahaan barnaamijkaas maadaama qabmeesh kasoo istaagay ka qayb qaata oo muujiya cabashadiina dhibaatada shabeellada hoose ka jirta number one usoo qaata, dhammaa tan tanbiya maal uu shabeellada hoose ku hayo usoo qaata, shalay wadatii ku sameeyey Cabdalla Cabdalla waa la ogaa. idinka danta reerkiina wixii dowladda cadow ku ah mucaarad ku noqo, waxaa tiradaa tag kalsoonida kala laabo. ma garanayaan, ma fulinayaan Minneapolis. waxaad leedahay in la taageero, in la taageero odayaashii muqdisho ka hadlay, in la taageero nabiil umida kuu sheegaya odaygaaga markuu hadlo
ugaaska adiga ku matala markuu hadlo uu yiraahdo waxa waa diidnay, waa in aad muujisaa wixii ugaaskaagu diiday. Absolutely. Odayaashaadu markay hadlaan afka ay ku hadlaan, hadday yiraahdaan waxaas waa taageernay, waa taageeraysaa. Dab hadday ku shidaan ku yac ku taageera, hadday diidaanna waa diiday. Absolutely. Iyaga ku matala buuxdabaan kalsoonidii ugala laabanay bay ku yiraahdeen, waa kala laabanay kalsoonidii, waa kala laabtay kalsoonidii. Down ha dhacdo. Mid aniga dadka imatale uqaasha odayaasha aniga i hogaamiya, ciddii ay siyaasadda kula saaxiiba ma la saaxiiba, ciddii diidana waa diidi, ma samaynayaan halkaas kaasoo wax kula mid ku soo wax kula Minneapolis baa jooga haye, mid kala soo wax kula Minneapolis baa jooga haye, mid kala soo isku taga Minneapolis baa joogtaan shir qabsada isku taga intii naas wax kula ganacsi badan baa kula leena majority baan kula karaan kula waan garfay ma jirto ma samaynayaan. Okay, hadda caawdan baaq wadi farin wadid waxaan tiri, laakiin hadda soo gal, hadda life soo galaado, hadda waxaad tiraahdaa waxa ku soo ciwaan waxaaga soo dhigataa ogaadeen tigre kaga soo dhiga ciwaan ogaadeenka tigre kaga soo dhiga meel ay kasoo baxeen waa soo yaacayaan waa kan waxay kaga dhigtay hal meel bakayle see ka yahay ma garanaysaa indhabeelka bakaylaha dagaalkii soomaali goboleed ee bakay madqa odaga indhaha beelay tu indhabeelay baa xal yiri moogtahay gaari nitrega loo sheelay nitrega noocaasi noocaas bakayle seekaya saaliyan gabadha noocaas noocaas seetir bakayle intee ka leegta wax walba waa bakayle intee ka leegta soomaali galbeed baa shalay laga hadliyay bay kaga dhigtay soomaali galbeed xagee ku dambaysaa muddada hartay kadib maxaa dhacaya doorashada maxaa u diyaar garaysan urur siyaasadeedkee idinku tihiin deegaankiina maxaa ka hirgalay wax ay war u hayaan alla abuuray maba jira waa dad labaatan bilood baa ka haday labaatan bilood baa ka haday waqtiga doorashada lagu gelay waxa ma garanayaan waxay ka garanayaan ma jirto waxay isaga haystaan ogaadeen amxaaruu jeclaaday amxaaruu taageeray kanuu noqday waa tigree waa kan adeer aniga hadda maanta kuwa isoo wacyay maalmaha dhan maxaa kugu dhacaya intaan life kuwa iska dib maanta in halka iyaga una usheego soo gala xaira oree dhegeysta 30 daqiiqo anigu aan life ku jiri lahaa waxaan kula xiriirayaa 3 qof oo joogta Canada iyo Malayab iyo America iyo kala joogta Australia baan 30 qof kula xiriirayaa 30-kaas anigu markaa isku fakar soo noqon 4 baan noqonaynaa 4-teena markaa isku fakar soo noqono 3-daa kale waxay keenaysaa 3 kale aniguna waxaa keenaya qof kale 3-daa kale ay keentay anigu qofka aan keenay 4 qof iyo 4 anagu ahay 8 baan noqonaynaa 8-deena waxaan keenaynaa 8 qof oo kale 8-daa 8 markaan keenay 16 baan noqonaynaa 16 markaan noqonaa 16 kale keenna 32 baan noqonaynaa systemkaas wax noogu dhisaa marba meel loo diira saara marba meel kam laakiin haygu wareerinin maxaa brown maalmahan life ku iska daysa de maxaan kaaga sheekayaa anigu maanta facebook social media kama doonayo views kuma xisaabtamayo videogan in 200,000 ay daawato ama bahalka ay kuna daawatay wax interest u hayma hadda markan ka baxa iska si saaraya horaan iska si tuuraya intu fariintida adigu ku gaarisa bas meesha ii oolaya wax interest aan ka leeyahay muhiim ima ahan maxaa marka maad sax profilekayga booqo videoyadii Soomaali galbeed intaa ka socday hal xabo uguma tagay iskama soo helays waqti message kaas fariin weeyo fariintaas waqtigeed way dhaaftay fariinta aan ku dirayo ujeedka aan halka u soo fataxo inaan fariin adiga kaa gaadsiiyo fariinta aan kusoo gaarsiiyo gaarsiin mid kale bas khalaas fariinta haddaad xambaarin aan mid kale gaarsiinayn wabilahi towfiq barada anigu uma soo doonan flowna uma soo doonan viewsna uma soo doonan ujeedka kale kaamili inta haddaad ila garanayn marka oo adu aad meesha isaga degantahay aad taagan tahay faraxsan tahay oad maantana sheertaadu iyo commentigaaga iyo boobkaaga uu yaha maantana qabiil hebel loo soo karbaash de wax macnaha kuma jirto qabiilka aad karbaashaysid gudihii buu shaqo ka wadaa shaqadii buu wadaa wuu samaynayaa wuu baahan ta guduhuna way socotaa brownow sayna wada ogsoonnay ka dhareysanahay odayaal fara badan oo beelaha direeda dowlad deegaanka way tageen ugaasiiye salaadii reeraha kasoo kala jeeda way wada joogaan inta waa la wada hadlaa inta waa la wada xidhiidhaya gudaha loolanka ka socdaa inagu loolanka gudahan ku jirna ka jirna laakiin waxa weeye waxaan rabaa nabiilo fiiri nabiilo anigu fariinta aad gudbinaysid waa fariin aad ka keentay reerka aad ka keentay waa fariin adigu markaad ka hadlaysid ka turjumaysa ujeedka reerka uu leeyahay ka hadlaysa waa fariin aad rabtay inay gaadho ummada kale qof walba deegaanka uu joogo hadduusan ka hirgelinin ama uusan ka samaynin macno samayn mayso waxa i daawanaysa laga yaabaa kota qof oo Minneapolis wada joogta oo isku reera oo ila qoysa kota qof mid la shira ama u tagana ma jiro
ma fahantay way soo daawadaan way dhegaystaan way baxaan way daawadaan way dhegaystaan way baxaan marka yuu sugayaa asagu yuu sugayaa shaqadan aan tilmaamayay yuu sugaysaa inay qabato marka asagi ma qabanayo caruurtay dhalaan bay sugayaan malaha inay u qabtaan baan malaynaya caruurtay ayagu dhalaan waxaan inuu u arko waxaan kuusoo gudbinaya waa message waa anoo message kugu soo diray telefonka oo kale message-ka aan kugu soo diray qaad sii gudbi message-kaas qofka aad u gudbisid asaguna qofka u gudbiyo adiga qofka u gudbinaysa isku xirma qofka kale u gudbiyo isku xirma team noqda qof qof laba ha noqdo laba baalki saddex ha noqdo saddex afar ha noqdo baalki ha noqdo waa inta gudaha joogtaan sheegaya gudihii waxa way ka socdaan waynu iska warqabnaa annagu dhiirigelinta waa ku wadnaa odayaasha baan la xiriireynaa obshinka waa u jeexaynaa meesha usaa systemkooda wuu socdaa oo laakiin intiina naga maqan ee bannaanka aan iska aragno ee socialka aan ku kulanno hawsha maseejka aan kuu soo diray adu maseejka sii gaarsii gudbi maseejka aan ku wado ma gudbinaysa maseejka aan soo wado waxaa rabtaa inaad waqtigaaga halkaa ku qaadatid waxaad ku haysataa maanta wallahi waa la karbaasha reer hebel malaama war haddii taariikh la yiraahdo fiiri su-aal baa maal dhaweed gabar isoo weydiisa haddaa ina weydiiyo runtaa caawi nii sheegaya haddaa ina weydiiyo intii naas daawanaysa mid si buuxda iisoo qoraya oo ka jawaabaya ma jiro waxay i weydiisay waxay tidhi adaa igu dhaama xagga qabiilada maadaama dadkii cawslafi la yiraahdo dirta oo dadkii dalka loogu yimid ay tahay oy boqortooyo soo ahaan jirtay oo sida taariikhda aan ku hayno daarood ayagu kusoo dhaweyn oo ugu yimid habkeebaa deegaanka iyo dhulkan ballaaran oo maanta dadka kale ummadda kale ay degantaha looga qaaday ma dagaal baa dhex maray oo looga qaaday masbaalkii boqortooyada iyadii qaabkeeme u jabtay ilmihiinu hadduu ina weydiiyaan ugama jawaabi kartaan laakiin waxaa rabtaa inaad madasha la soo fadhiisataan boqortooya ahaan jirna boqortooyadii hebel baan ahaan jirna kanaan ahaan jirna maxay taraysaa boqortooyadaadii ummaddu way dhisan tahay way jirtaa deegaanadoodiibay haystaan way muuqdaan abtu noobay siyaasiba siyaasi hiroba hiroba isugu sii xigsanaya hiroba hiro hiroba hiro kale hiroba hiro kale adiga meeyey natin been baa isku sheegtay qiyaaliba meesha ku haysaan nebil marka dadkan waa dad hurdo weeye waa dad u baahan in boqolka sano oo soo socdo maskixiyan loo soo dhiso mideeda kale waa dad aaminsan inaysan meel istaagi karin ayagu ma aaminsana waxay kala taageeraanba daarood iyo hawiya kala taageeraanba dadkeenuye maad saa ogtay adu taana mideeda kale waxaiyagu isla taageeraan reeraha kale kala taageeraan waxay nabiilo meju ma yaqaanaan dee maxaaba taageero keenaya waxaasoo dhan iyo wax kaleba mideeda kale odayaashu day ilmaha waxa dadka waxaa lagu abuuraa qadiyad qabiilkan waxaa ka maqan waxa ladhaho qadiyadaa ka maqan natin qadiyadda waxa ladhaha sidooda way ka maqan tahay qofku shayga marka qofka ay ku beeran tahay qadiyad qadiyadiisaas ku meel maraa laakiin qofku markuu qadiyadda ay ka maqan tahay waa zero way ilmaha waxaa loogu sheekeynayaa magaalada adigu aad degan tahay ee boorame wuxuu ugu sheekeynayaa qabiilada kale wuxuu ugu sheekeynaya in ay boorame ayagu leeyihiin reer laga yaabo toban qos inay ka degan tahay wuxuu oranaya magaalada boorame soo ma ahaa annaga awoogeen awoogeenni hore hadda waa nalooga batay baa lahaan jiray baa la oranaya wiilkaa lagu yiri marka wuxuu ku xisaabtamayaa meeshaan reerkan ay maanta kaaga badan yihiin reerkiina ku badnaan jiray siduu u samayn lahaa beddel buu samaynaya waxaa laga yaaba inuu waco kuwa jaaliyado dibadda jiro reerkasa ula xiro dhaa inuu magaaladan soo dega step dhulka lagaa gato boos baa lagaa gatay boos kalaa lagaa gatay boos kalaa lagaa gatay magaalada ganacsigeedi kusoo bata magaalada aan degno aan ganacsi ka abuurno centerka magaalada faras magaalaha aan degno meelaha ugu muhiimsan magaalada lagaa gadgadan hadhow waxa arkaysaa maalinka dambe magaaladii nooc kalaaba magaaladii waaba la gatay hadhow soo baraadhigaysa war dhulka ha gadina war guryaha ha gadina war jooje hab noocaasaaba xataawa laisugu baaqaa jaaliyadda imaada meeshaa majortka kismaaya hadda waxaa lagu soo daldalayaa oo umal kusoo daldalaya qaxoontidu dad kasoo daldalaa now up to now bu umal wuxuu kasoo daldalaa qaxoontiga wuxuu ka keenaa dad kenya wuxuu keenaa kismaayo kismaayo hadda lagu beeraa dad lagu wadaa deegaanada dadka waa lagu beeraa meelaha dhaqaalaha ganacsiga inay la wareegaan inay magaalada gataan ina waxaaba lama soconno waxaaba lama soconno war dukaankay tagaan waxbay kasoo gataan waa laga ganacsadaa lacagtay qaataan waxbay kasoo gataan baalka ganacsiga ayagu male deegaanka ay ku nool yihin ciidankooda male waxbarashada xaggooda waa lagala dagaalamay jiritaanka dhan baa lagala dagaalamay iska soo fadhiya wax kale iyo baalka war oromo qowmiyad dhan ah oo intaasoo kala duwan ah akoonka aragta ee jawaar maxamed halka u saaro meesha ugu qoran bay afarta beenaj jarmalka wuxuu yimi saddex jeer buu yimi saddex jeer saddex jeer jarmalka jarmalkan jimco kasta jimco kasta waxay galaan jimco kasta way shiraan
shimca kasta lacag bay bixiyaan calaa nin waxa iska cilmiyan fikraya waxa la tartamaya waxaara fikraya waxaara la tartamaya jarmalka soomaali magaalada moosh bay ku leeyihiin faranka fod meel walba jaaliyad bay yihiin calaa nin jimcihii lacag buu bixiyaa lacagta way aruurtaa lacagta isku dara afar jeer ba halka yimaada meetingta mar walba qalbigoodu soo noolaynaya fiiri siisa barnaamijka ku cisin afar jeer ba halka yimi markuu imaanayo wuxuu rabaa inuu kala hadlo inay mataqaana barnaamijka uu kusii dhiirigeliyo si aysan mataqaana arku ilaa sixteenka ilaa abtuno uu kusoo wada abtuno welisid akoonadii usii furan yihi waa kala diin dhegayso waa kristan iyo muslim bay kala yirahda isbaba yaqaanaan be magacaasa ka dhexeeya magaoromiyo halkaana wallahi ku wada bixiyaan oo frankfurt meel walba ku bixiyaan war iska daa wax kale cid lacagayna kama rabto iyo dhaqaale bal idinku ita isku timaadaan aayihiina xataa haddaad wax kale awoodi weydaan war jifijifo usoo shira haddaad doontaane idinkoo jifijifo usoo shiray bal warkaas xataa wax kale haddaa weydaan jifijifidiina meeshiina wax kaa keena ma jirto dee adaro runta inii sheeganaa faan iyo baraq baa barateen dantiina waxaanahayn baa ka shaqaysaan wax malaayacniya ku jirtaan caaqli usoo noqda rasmiga usoo noqda rasmiga usoo noqda waxaaso dhan waxaa keenaya inaa maalaayacni ku jirtaa waxaarta maantana in qabiil lainii cayo maantana qabiil lainii karbaasho maantana qabiil lagu dheganaado maantana qabiil muxuu ka dhimi karaa qabiil haddaa maantana cayo waxba kama dhimi karo maantana qabiil haddaa cayo waxba kama dhimi karo maantana haddaa amaanayaan waxba uma saa'idin karo fakara marka waa run waa run taasi macno male taasi macno weyn ma samaynayso siyaasad baa loo baahan yahay aragti fog leh oo run ahaantii qaabkaasi u socoto maanta qowmiyadda oromo u socoto farmaajo lacagteedaan ku dooranay farmaajo lacagteedaan ku dooranay qaaraan qaran baa ku dooranay qaaraan qaran lacagteedaan ku dooranay oo madaxweyne ku noqdo kusoo saarnay haddana ninka isaga riday ninka isaga bedelaya waa nin dira qaaraan qabiil baa kusoo saarana siyaasiyiintaygamaxaaloosaan diyaar garoweynaa siyaasadda maanta farmaajo xukuumadeeda bedelkeeda loolan awoodla ugu jirnaa haddaan diyaar garoogeediyaan ku jirnaa siyaasiyiinta meesha kasoo jeeda barano isugadaa kuwatee meeshay interestkooga siyaasadda ka dhex waayeen siyaasiyiinta kasoo jeeda dhammaan beelaha dareed oo dhan arrinkii dirta ma socotiinayaan way ka cagajiidayaan iyaga maxaynu siyaas kaga qaban karnaa ka dhalinyar ahaan siyaasiyiinta noocaas iyaga taas wixii hore ay hore usoo sameeyeen hore u sameeyeen laakiin kuwa cusub ee imaanaya imaatinkoodaaba la isku hayaaba kuwa dambe cusuba imaanaya odayaasha saxiixayaasha hadday tahay haddii dadki dooranaya ay tahay kuwaanaa dooranaya degmo walba kota qof baa ka dooranaysa kotoka qof ma dad dhagoolaaba ma dhagoolaa kuwaanaa dooranaya kuwa hadda joogana waa la wada yaqaana odayaashiibaa yaqaana saxiixayaashiibaa gudigaal jooga lama dooran doono kuwaan hadda jooga ma soo noqon doonaan kuwa laga fiirsaday baa soo noqon doona kuwaas waa janji waa bedelmayan kuwaas isku hayo kuwa inay bedelmayaan cidda codka siinaysa cid waalanba marka howlo aada u fara badan baa hor yaala ma la odhan karaa beelaha dareed aad shaqo badan baa u taalla maya shaqo badan baa u taalla shaqadan weliba dhallinyara u taallaa dhallinyaradaa la rabaa inay wax bedasho dhallinyaradaa la rabaa dhallinyarada wallaahi muqdisho ugu firfircoon dhallinyarada muqdisho joogta aad bafa way isku xirmeen ururay samaysteen meeting bay galaan shirar bay galaan shirarkii dhacay dhaqaalihii ku baxay iyagaa baxshay hoteelo waaweyn bay tagaan oo reeruhu leeyihiin way kiraystaan qarashkooda la baxaan way ku shiraan aad bay u shaqaynayaan horta maya kuwaan horta ma soo noqonayaan way ku daayeen weliba dadkan aa noo soo dirteen nimankiina weliba waqooyi dadkan aa noo soo dirteen magaciina qabiilka wata dad idinka inamatala soo dirteen mabaan waa dad xamar laga dhex aruuriyeyba xamar baaba laga soo dhex aruuriyey wari adu kaala samaroor ma taha kaale hal koton qof hawiyaaba meel loo geliya aysir waa loo soo doortaa leh xagee laga soo doorto macqubeen weeye wax soo doortay ma jiraan laakiin kuwan kale degmooyin bay aadaan markaan muqdisho laga dhex doortay ee baalka tirada badan alkuliistiyaal a odayaal soo dirsa wey laakiin hadda isimadaan rabnaa inay keenaan isimadaan rabnaa inay keenaan samaroon iyo saaq iyo ciise isimadaan rabnaa inay ka keenaan dadkan dulliga meesha loosoo keenay cidna ma matalaan qabiilna ma matalaan waa niman soo shaqatay waa niman tuugaa waa niman aan waxay kale u yeelaysa jirin marka kuwaasna waa bedel kuwan kalena waa bedel ma dhacayso halkana laga gaadaba waa nimanka aan leenahay mataqaana ninkaasoo nin samaroona ma ade ha samaroon buu matala nimanka waqooyi lalama hadla soo moogin nimanka waqooyina dad aan u qalmin baa meesha yimid nimanka koonfur joogana bartooda ku doortaano magaca qabiilka ku doortaano lama hadlaan laakiin kuwan kale waa tartan bay galaan tuulooyin bay u cararaano oo degmooyin bay tagaano oo kontonka qof bay soo baryo tamaano odayaal baa tagaan waa lasoo xaqiijiyey inkastoo tuuga soo noqoto de lacag bixisa maalin walba marka dhibaatadu meelo badan bay ka jirtaa laakiin waxaan haysanaa waqti fara badan baynu haysanaa
waqti badan isbeddelka ku samayn karno oo dhan walba, maadaama inuu dad aad u ballaaran oo Ilaahay ballaariyay, waxaanu haysanaa fursad aan wax badan ku bedeli karno. Laakiin waxaan rabaa inaan ku xisaabtano per second, second walba inaan ku xisaabtano aan rabaa maalin kasta, saacad kasta. Meesha la yidhaahdo meel xil dhibaato inaga joogin New Kenya weli barnaamijkeeda uma gudagelin, laakiin reerka hadda sheegta waa laga majoortisan yahay, waa laga majoortisan yahay, laakiin waa dad iska ogol, maamulka iska ogolo, dhib kama jirto. Marka waa in saacad walba aad baan uga sheekaysan doonaa barnaamijyadaasi. Waa dhiirigelin weyn, waxaan idhi faras waa ka sii baxaynaa, waa ka sii baxaynaa. Intaasaan uga tegaynaa, waxaa la rabaa, la rabaa in aad ka faa'iidaysataan saacad walba, daqiiqad kasta, waqti kasta inaad ka faa'iidaysataan. Ma inaad arrinka u diyaar garowdaan, waa inaad ka deegaanka Soomaali Galbeed ka diyaar garowdaan, waa inaad ololihiisa iyo meeshu maraya la socotaan, waa inaad idinku community noqotaan oo is-aruurisaan, waa in deegaanka aad joogtaan idinku isku tagtaan, waa inaad fariinta idinku isgaarsiisaan, waa inaad idinku isku soo xirmataan, waa inaad inteeda kalena ku soo xirmataan, waa inaad midba mid iniisii gudbiya, waa inaanu hal meel biyaha isugu soo shubnaa. Ujeedooyinkahaddaan anagu Somaliland nahay, horta anaga dhalinyaro fara badan baa nahaysta moogti xaggayga, waxaad moodaa cagajiid fara badan oo beesha ay jirto, laakiin maanta sidii iyo sii u dhowman yihiin ma garata. Waa dhalinyar ahaan waan u baraarugsan nahay, ka aqoonyahaniinta qurbaha joogana w arrinkaa way la socdaan. New waxaad moodaa soma waxaa la yidhaha Rooma maalin keliya laguma dhisin ma garata. Waqti waa la haystaa, dadku waa ballaaran yahay, deegaanku waa ballaaran yahay, siyaasadda koonfur galbeed ka howlgal bay rabtaa galmudug, ayadabteeda wax badan baa dhex daadsan. Soomaaliya diyaar garow adag baa loogu jiraa oo ballaaran, Soomaali galbeed sidoo kale NFD unbaan hadda hawsheeda laga soo loo jeedsanin, dadkuna way ballaaran yahay. Sidii deegaanku u ballaaran yahay buu dadkuna u ballaaran yahay. Waa blan a, blan b iyo blan c waa la kala hormarinayaa. Anagu kuma maqnaanayno inaan macnaha in fariin mara inay gudbinayno unbaan ka hadlaynaa, inteeda kale, waqtiyadeeda kale iyo barnaamijyadeeda kale iyo howlahayaga kale. Laakiin waxaa muhiima inaa idinku israadsataan, is-aruursataan meel walba. Macnaha hadda inay shaqa soconi maaha, shaqadu way socotaa sidii la rabiga u socotaa, odayaal iyo isime iyo dhammaan sidii loogu talagalay wax walba u socdaan. Laakiin waxa weeye ka idinka ahaan, haddii inan intaasoo meelood inan ka mid ahayn aada war u haynin, deegaanka aad kula nooshahay dad baa kugula nool, isku day inaad noqotid halgamaa, sameeya isku xir, shaqo looga baahanyo waajibana guta. Hal qof kamid a hadduu yahay intana daawanaysa, inta haddana daawanaysa, hadduu hal qof oo kamida yahay, inta kale ay ummadaha kala tahay, halkaa qof eena daawanaya, samee inaad isku xirtid inta adiga agtaada jooga. Adiga isku day inaad sii gudbisid, kakale kusoo xirtid, kakale kusoo xirtid, annagana istaraatiijiyad aan ugula soo xiriirtid, aad taqaarid baad hel naga helaysaa, si nidaama oo loogu talagalay system wax walba, shaqadiina saa u qabsada, horena loo socda. Siyaasiyiinta maanta joogana waxaan leeyahay aad baan u salaamnaa dhammaantood, waxaan kusoo gabagabinayaa siyaasiyiinta maanta jooga, hadday koonfur tahay iyo hadday waqooyi tahay iyo hadday tahay Jabuuti iyo meel walba, iyo Kenya iyo dibadba, miyow intii hore waxbaad baabiiseena isdaba qabto? Ninka raggii marka wax ka lumaan uu kacaawi ku faaye, xaggii hore kusii taagnaaninayay, war nima yahow anagu arrinkaas arrinoo cuntamaya maahe, war nima yahow isdaba qabta dad baarlamaantiin ninkaan dhalinyaradaba halmar la gobol gobolka Tanariifa la yidhaya degan kan yar ibda iyo caruurta waxba garanaya looma jawaabo moogta maya nin yarka maayil laan la hadlaya waa nin direeda baan la hadlaya. Inaad ragacliye intaad 99 irir aad leedahay, inta irinimo aad aaminsan tahay meel ma gaaris. Irir waxa la yidhaahdaa yuskoodi, dir baa tahay, dirnimaa kaa badnaato, iyadaa kaa badan oo kaa ballaaran. Hawiye waa hawiye, dirna waa dir, wax isaga darsan al abuuray ma jiro. Inaad marka intaa qoraysid 99 irir weeye, aad qoraysid 99 dir weeye qor, what means hawiye? Muxuu yahay hawiye? Waa kuma ma garanayo ku yahay irr maxaa la dhahaa? Ma garanayo. Irr wax la dhahaa ma jiro. Dir baa tahay dirnimadu, ahaa inaad deeqdo, isku day inaad bannaanka weligaa taagnayd bannaan istaagtid.
هويه ما انت دوني كل اي اربان لنا هاي وبرنامج سياسي ودوني انه عضو كوكا صوت هويه ميل لما انت وحوكا هيا مجران نتن اصغي بقى ميل وتو يميل كلا اي سنجرين صومالي هدي تاي هدي صومالي كميل كلا تاي نتن هويه الوشيق يا اوغب تدات كبادان او جيت وانمان وضا سمالا قال جعل يا حوالي يا دقودي يا بالك هويه الوشيق وهبر قدر وانمان كافرتا ما هبر افرتا هبر قدر يا دبلة إيوه عندها أفرها برقدر يعني مقارنة مع أفرها برقدر وابا خاص بقى وأنا ما كان لي رياضة هرابك مدلوت هراب محمد هراب مدرك يو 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 ما حوها دبلة أو أح محمد هراب يا محمد هراب وبرقدر يا مدلوت هراب اسمه ده لأنه كأفر يا مشكلة وأنا تشيلين ومدرك أنزله صدق هذا المهرابة إيوه أفرت اللي يا جوجل حوال لما تشري أفرت اللي يا جوجل ده iyo hadii alla ku idma iyo ninka la yiraado haridid ninka la yiraado murusade waa inta kaliya weel wax waa abgal habar gidir duduble murusade gugundaba hadaan qashidna waa baad caday saddex kala yar yar qalaas xawaal waa nin Soomaali ah galjacal waa nin Soomaali ah sheekhal waa sheekhaashid dagoodi waa dagoodigiisi waa Soomaali asaguna wax ka jiraa ma jiraan wax uu kugu beerin karana ma jiraan hawii asagana soo galeen asagana waxba isku haynin asagana kala baalkeysna way la irsanaysaa wi adiga qoomiyad ilaahay oo ballaaran labadoodu isku dartay baan ta isku dharbaxda daarood iyo wiyaanta isku dharbaxda jeelka gashanaysa wad miin sawi absolutely marka wax weey sagaalka ilmo Soomaali ayuu ku kamid yahay hawiyuna sida inuu sagaalka ilmo Soomaali ku kamid yahay qaddad aray qof dira oo ir Soomaali u orday hada aratid qalbiyan bulangaab yahay qalbigu langaabkay nothing ha noqon langaab laan dheera direed baata ir Soomaali hawiyan maanta irbana kule waa markay soo dhumeen oo meere aadan garan waayeen baad madax ku soo saaray oo raba inay campaign siyaasadeed kula sameystaan mar maxaa irinimo ku gelinaya laan dheera banaan degay baato dirnimada ku deeqo dirnimada ka badan maxaa qof kugu lamaaninayo ir iyo ir waxaan jirin iyo kula yaa taa dirnimada ma deeqay ayay baas gala garan la ayay baaba dawladdu ay ilaahay kala garan laana meel u raadin nabi sawaawi absolutely ur wa salaam inna adiya adiya ur wa salaam inna hal la wada masiin saasaxabta hal la ka baxina dhamaantii labadeedba wani aanu siyaasiinta la adulaa siyaasiinta xaroon la istaba ma yow taariikh xumo mugdiyad ka tagteen taariikh xumo oo waxaad ka tagteen kuf wal dib isku noqdaan walaal nima kaniyo taariikhdu is qortaa hadii kale rag baa idinka soo daba kici doona ragaasina wixii aad gudka kurdeen hadhowyina ku adkaanaysa looga soo saaray maanta isba qabtaan lahayd maanta midiyada dabkeega haysaan aad baan ku salaamayaa aad yaa aad yaa aad yaa sidoo kale aad yaa baan ku salaamayaa boqor amlootii waa ka sii baxayaa dhamaantiin aad yaa baan idin salaamaynaa caweysin wanaagsan boqortooyada qoomiyada direed iyo walaalahaas kale ee soomaaliyeed ee oromo iyaduna meesha ku xusan orma toobi geedi hore baan uga soo hadlay hal iyo laban ka eri dhamaantiin aad baan idin salaamaynaa nin qodob baan doonayaa qodobka oromada bal ma halkan qodobka oromada aad ka hadlaysay new oromada Itoobiya way qabsatay ma maqlaysaa horta aad yaa new en oromadu maalinba waxa loo tuurayaa waxan la yiraaho sadex ila madqaala yaa oromada maalin walba waxa loo oromada maalin walba waxa loo tuuraa jambal siyaasadeed markii hore Soomaali ba madax loo geliyay oo adiga yarkii dhibaatooyii ku dhacday iyo Cabdiile iyo madax isku geliyay Soomaali oromo maantana Tigreeg wuxuu u tuuray jambal kala Tigreeg maantana wuxuu u tuuray magaalada Addis-Ababa Amhara Amhara ee madax isku jiray oromadiina waxan iska garato Soomaa oo la doonayay maamuladeed maamulkeega la qabsanayo barnaamijkaas oromada waa kala hadlay qaladkeedana ayadaan saaray oromo waxay dabada haysaa libaax libaax bay dabada haysaa ula badan waa lala dhacayaa marka hadii ulaha badan ee lala dhacayo ay fiirisana libaaxa ka farabaxsanaya maanta inay ayagoo guri dhalaa ku jira nin guri dhagaxa ku jira ay tuuriyayaanna maba ahanba amhaara waxay haysataa min jirinba ama ha qayliso ama ha buuqdo ama ha baalkeeso inay kacdoonkooda u hirgeliyaanna maahan inay mataqaanaa qeymeeyaan ama baalkeeyaanna maahan waa inay hore uga socdaan aysan ku mashquulin ay hore uga sii daayaan
برنامج كان سوشيالك وحتى أي كان متغنى كوه وليبا ديبك بضن أنو أنت سوشيالك عركي مسلم كا سومالي كان قاعد قول فاهمي يبالك يا بان أنو قدرنا موتا إلا كوه كالي انت بدرنا قولادي اللي وصل لويي جنبوت سبن اللي وصل لويي عدي السببا بيكفع القاتين نقول كده على ما يكبوا فيهن أيونا في علك يو كلاي سميين واحد كينا إني يعني عيل بضن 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 يدي بعد تب بضن يو مجالدو دي ومجالدو دي يو قولادي يو تشوقت شوقيني لكن إس كمي قرنو حلو بها يأي أورام اللوغة بها يأي إنا يكشق إيسا سيدي حكومة دان أي فشل كوي إلا الله يأي عقيد إسو تاق لأي مركا وإن الدادك أو فلي سنادان مانتا مانتا وإن الفليين نقضان وإن السي تشيستان وإن السي أتشوشنين وإن اللباحة الدبال سينتا هيان أي سينتا سيدي وهيان هجاده هجاده مالن كده قاري دون تاعي ما انت سوتشيت كم انت ما يسيتش تاعي رأو رمضان والله الله كسيتش تاعي البرنامج كان سوشيال ميديا أنا سيد هرا كلمة وما دو عنده يسين وضع صارن ده بعيل قبعة عرسنا يو دولة دين ما أيق رجال وزارة كا شعب كودن وح دون الصمين يعني يلا إني أركن يبقى طب بدن بقول عليه ولا صوب جم عليه عرب بدن وحياة بدن بلوسو جيستي آد بلوسو لاي ليجين بيماها لكن وحول بمالن كده لين ستيب باي ستيب slowly ماشي الدتيا هرا ولا صعب ما شاء الله تهيني قومي ده لو تهيني هيسك قطان ده ما لو لكن هذا ما انت لك على نورم لك على لك على الوضوتين كرسي يعني قومي ايما انا حبت كعدون بعد كنت ما ادري حتي مرك كعدون اورمي ام حري قومي ده كلا او دعه او دعه وحال اورن يا ابي وافشل انت افرتي اوروبا فدي سنه سي كوميدوده ام حاره اي اورما اي تيغري اي قلدي عفر ار دبوك افرتي بس كوي معنا سو حليه حزبي بس كوي معنا حليه باش انا وافشل انت اي ما دام اكو قول درايسه حلين تا ودن كي بالي ما انا سين اغلبيه دا اتما دو ود اوكتي سيستم حتى لو افر وحتى ور واحد جرى يكون ميدسدين يا افرت قوميه دود افرت ود ور سيدا اورمدا اه ام حمرادا ان حبشيدا لا والله ترى اورمدا ام حارادا تيغريغا يو يا ما دبوكتو وي وافرت حل كريز الوزراء قبل كان افرت قبل كرت دبوكتو ودبوكتو والله صدي اي بي البحنه ما كدرا خوري اوغا سوقدا تو يجا وقتكيدي ما ان انو وين لا غرب تاغنا هادينو سومالينا سيده حكومتينا ديدبدا او تاغلاين ديدبدا او تاغينا وا فشلينا واخ ولبا اول رب ان حكومه لو ببريو ديدبدا او تاغينا وا ادكينا وا لا ادك حكومتينا وا حكومتي waa la adkeysanayna laakiin barnaamijka hore oo si socda ha ku mashquulina ha ka jawaabina dadkan xataa qoladinkan heego ee meelahan ka cayta mabaalki ha la ficil qaadina ha u jawaabina idinku muudka gala dhagool iska dhiga dhagool danihiina iyo xafladihiina kale iyo ismuujintiina kale iyo dabaaldegyadiina kale iyo howlihiina kale iyo isdhisidiina kale iyo systemkiina kale laakiin haddiin cidma usoo jawaabin yaan taarget qowmiyadda oromaa waxay rabta samaynayso abiiba daawanaya taarget ayuu samaynayaa قبل كذا اللي أحمد دبلا هيسان اللي بحين دبلا هيسان على شيء دام كيالي دبلا إن الله إن اللي بحين ولا أتكلم معه هذه دوز واسطة برون كل كان يجي كل دم يسقي ما دنا في إن شاء الله إن شاء الله هذه إن شاء الله ما المجتمع دريد فريدة آد باكو سلام يا كمان أسوأ كقيل سرير كدار وضح سيكم أنت مال بوقو رسمال وبع كسكسو عيد تمين وع فريدة رير كدي بعتد كدار تياش اللي باكو هيسان هذا aad iyo aad baan idin salaamayaa halka kaga sii hadlaya waxa ka qafisay la kaga aad baan ku salaamayaa boqor dhikr aad iyo aad baan idin salaamayaa dhamaantiin meel kasta aad joogtaan soomaali maxamed qaasatan qoomiyada dareed qaasatan salaamu alaykum dhamaantiin